Hello, ma la jooga, ma soo la maqan yahay Soomaaliya. Hello, aadmada salaamay dhammaantiin saxaabta qaaliga, saxaabta sharafta leh, saxaabta qiimaha iyo qaaliga ee qaayaha leh, Soomaalideenda walaalahayga dal iyo dibadba, Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Soomaali oo dhan baan salaamayaa meel kasta oo joogaan walaaladayda qaaliga sharafta leh, Soomaaliland, Soomaali Jubbaland, Soomaali Puntland, Soomaali Muqdishaland, online-yada oo dhan baan salaamayaa. Dhammaan waad wada salaami hoonayaal. Maxaa lagu baryey, maxaa lagu hirgalay, maxaa lagu soo kacay, see leeyahay, ila wanaagsan yahay hoonayaal. Nafta ka warrama, caafimaadkiina ka warrama, kii waddankii jooga waddankii ka warran, kii wax kala hayo iska warran, see leeyahay, kii qurbaha jooga iska warran. Fiicantihiin dhammaantiin waad wada salaami hoonayaal. Yaa wallaahi billaahi, dunyada maalinba wax cusub baad arkaysaa, maalinba ya maalinba wax xor leh ya unbaad un Soomaalida ku arkaysaa. Dhibaatada dhexda baan idin sheegayaa. Soomaaliyeey, Soomaaliyeey, meel kastoo joogtaan waan idin jeclahay, dal iyo dibadba waa idin jeclahay. Walaaladay qaaliya, wiilasha yar, kuwa waaweyn, gabdhaha yarar, gabdhaha waaweyn, kulli waa idin wada jeclahay hunayaal. Waayo Soomaali waa inu wada nahay ya Soomaali, meel kasta joogtan oo isjeceshahay oo ogtihiin ya waa ogtihiin Soomaali meel kasta oo joogto weeyaan ya walaaladay weeyaan ya marnaa iscayno, marnaa isdayno ya waa walaaladay. Anu midna macaayo dhalinyarta meesha soo gasha waan wada salaamaa. Seetiin baa idin wada iraahdaa, ma caafimaad qabtiin baa idin wada iraahdaa ya iyada oo kuwa xataa iska kaycaynayaan baana anigu danka gelin ya ya oon dhahaa doon buuxdee bad looga tagyaa. Soomaaliyeey walaaladayow ya waa idin salaamay horta reer Soomaaliya, waan idin salaamay Soomaalida Itoobiya yaradiideesaay gaar ahaan waan salaamay dalkaygii hooyo, dalkaygii Itoobiya oo dhan baan salaamayaa ya. Waxaanuna idin leeyahay baryahan waxbaa soo badanaya hadallo iyo sheekooyin, waxyaabaana weligana arkin maqlin ayaa meel kasta ka soo baxaya ya. Hadday waxaan soo gudbiyey qoraal ah, hadday waxaan soo gudbiyey inaa aragteen maogiyo qoraal ah. Horta waxaan aad iyo aad ooga xumahay walaalahayga ilaa hadda ku dhibaataysan dhulka ormada dhexdiisa. Weli gacanta ormada iyo birta seefta ormada korka ka saaran tahay. Baan horta aad ooga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dadka walaaladeena ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato, ee cadowga gudaha ugu jira ee la cunayo, in Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Faatixada u mara walaalooyin oo dadkaas walaalaheena ee maalin kasta ormadu dilayso, ee sida arxan darada ay u laynayso, ciirsi meel ay u ciirsadaan aan jirin. Walaalooyinow, dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee cid walba leh, ee qabiil kasta leh, ee halkaas degan, ee lama taqana la gumaadayo, aynu inaguna aynu aad uga sii wada jeedna sida runta ah. Walaalooyinow, u duceeya dadkaas in Ilaahay cadowga haysta ay dhibaateynaya ka kor qaado. Walaalooyinow, u duceeya. Salaan kadib, baryahan I don't know wadankii ma abaarihii baa kusii ballaadhay, anigu ma garanayo. Wadankii Soomaaliya abaarihii baa kusii ballaadhay, oo mataqaanayay abaaro xunxun ba aad ooga socda. Walaalooyinow, dhibaatadii dhacday waxa weeyaan xayawaankeenii duurjoogta ahaa baa loo soo dhaadhacay.
ان حويانكي دور جوقتها او دين دين كو نمبر 1 كيهي ولا لوينو دبرغوين ادق بالغو هيا دبرغوين ادق او مغرنيساي حق السوق مغرنيساي اسقي با لعق نقدي دين دين كي با لعق نقدي وادنيا كدون ولا لوين وحلياب لين ارغني دين دين كي وفي مرايا لاب قلوكون او دولار او USA ايو مرايا وابا لعاق عرضك بذنبا يا دين دين كورتوا حويان حويان كا او قرحون دور جوك تا مقر نيسا اير نسعودي اي متقانا لون تايم كسوهري لون تايم قرنيو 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 ايو اسو كتشوغا دا دي سوحي قادا الا افر بقلو سني قادا ايش كيسو ان حويان كي نوع عاسها وحين نقطي ان ما انت او لعاق نقضو aan dabacadeeyaha ka horeeyay oo aad loo dabar jaray dabacadeeyaha ina taqaanaan ma ogiye ayaa isaga hadda ka hor aad suuqiisa u furnaa maanta laakiin waxa suuqiisa furan yahay waa diindinkii hadaba diindinka iyo dabacadeeyaha iyo xawayaanka oo dhanba horta waa dhulka quruxdiisa aan hadii xawayaanka dhulka maalinba mid loo soo dhaadhaco oo la oo magarnaysa laga dhameeyana quruxdi wadanku way soconaysa hadda korbu dadkii socday adana xawayaanka ay soconaayo marka waxaan taa ka wadaa in xawayaanka la nabad galiyo oo xawayaanka la daayo oo xawayaanka laga iibsanin ajaanibiga soo galaayo wadanka way ajaanibkan wuxuu ku arkay buu qabaa inu naga wuxuu rabaa naga wada dhameysto xawayaankeena oo ay gurtaan oo ay dahabkeena gurtaan oo xawayaankeena gurtaan oo ay marka dambana caruurteena rabaa inay iibsadaan wax kale iska dhaafi marka waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto joogan ama Soomaalida Itoobiya ha ahaato ama Soomaali Puntland ha ahaato ama Soomaali Muqdisho laan ha ahaato ama Soomaali laan ha ahaato ama Jubaland ha ahaato ama Magarneysa Bay Dhabaland ha ahaato waxaan dhamaantii idin sheegayaa ya inaydun xawayaanka ajaanibka ka ilaalisan ajaanibka inaydun ka ilaalisan oo maroodiga aad ino ilaalisan oo dun ino ilaalisan biciidka oo dun ino ilaalisan cawsha oo ino ilaalisan shabeelka oo ino ilaalisan damir faruga ama sabraha ay ino ilaalisan jiraafka ino ilaalisan xawayaankeena waa xawayaanka adduunka aan laga heli karin ee ugu qurux badan ee magarnaysaayo adduunku sida uu daawado hadda ka hor ba 1977 nadii waxa la yidhi markuu dagaaladu aad u socdeen ama Soomaaliya dagaaladii sokeeyay ama kuwa Itoobiya ka dhacay ee dhulkaas ogadeen ya ka dhacay hadda ka hor een waxay naga wada yaacay xawayaankii oo dhan xawayaankii oo dhan wuxuu galay dhinaca Kenya dhinaca Kenya uu galay xawayaanka intiisa badan dhinaca Kenya jooga waa xawayaankii ka qararay xabada ee magarnaysay oo maanta een Kenya ku faanayso ay leedahay waa ugaadheedii ugaadheedii maaha ugaadheeda waa la yaqaanaa Kenya ugaadheenana waa la yaqaanaa inaga ugaadheena waxa ku jirta ugaad la yiraahdo garanuug oo luqun dheer dheer Kenya ma laha taas taa inaga iska leh Soomaaliya ama Soomaali in Itoobiya ha ahaato ama Soomaali Soomaaliya ha ahaato waxa weeyaan xawayaankii aynu lahayn dhamaan sidoo dhana wuxuu galay Kenya Kenya ayuu refugee kamka sida dadka refugee ugu jiraan ayuu xawayaankeenu refugee yahay maalin dhan baan dhageysanayay iyaga oo ma taqanaa dadan oo ajaanib ka sheekeynayaan xawayaanka ka imaaday dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Itoobiya ka soo galay xawayaankeena xootiga ayuu ku yahay dhinaca Kenya Kenya naga haysta horta runta idin sheegaya Kenya marka waa dheeni oo dhan baa u yaacday imkana diin diinkeeni ugu talaabada yara ya wadanka ka bixi jirin loo qosle kiiba imkana loo soo dhigtay riyaalitik markaa idin sheego kiiba imkana loo soo dhigtay ya oo la rabaa in laga xaalufiyo Soomaaliya samaydaan garaneen marka walaalo you know
waxa laga dhixilay baa la yiri maska ma garanaysan baashiisa ma garanaysan la dhaho een jixurada ayuu liqaa baa la yiri jixurada markuu liqay wax gaaladan tusay anigu ma garanaysay ay ku helaan ma garanayay way ogaadeen way soo saareen 200,000 baa lagu kala gadanaya jixurada marka jixuradii laga dhixilay 200,000 oo dollar oo USA lagu kala iibsanaya Soomaalidu waxay keenan inay u baratamaan een bahal kale dhijir diindinka diindinka in la soo qaqabto diindinka in guriyaha la keeno diindinka in kolba wax lagu eego kolbir qabato lagu eego kol mooba la kor saaro kolba wax lagu sameeyo waa wadankaaga aan dabar jaro oo waxa la wixii ku yaalaba alaabti wadankaaga qurxdiisaad baan ka urursada weeyaan marka walaalooyino hadda kor baabada Soomaaliya la gurtay intii la gurtay ilaa hadda waa la gurtaa waxaana mar lagu soo daadiyaa qashinka iyo sunta lagu soo daadiyaa waxyaabaha adduunka ay tijaabiyaan oo dhanba ku soo shubaan imikana waxay keeneen inay xawayaankii ya naga urursadaan marka amaan Soomaali Itoobiya ahaada amaan Soomaali ahaado Soomaali waa Soomaali meel walba uu joogo waa inuu ka dhiidhiyaa waxyaabaha dulanka ama mataqaana qirdaafka ee adduunku nagu wado marka dawladda Soomaaliya ma oga dawladda Soomaaliya ma oga way ka sii jeedaa arrimo kale oo kaga culus baa ma taqaanaa haysta xawayaankii marka wuu ka hoosbaxayaa marka haddaa qoraal baan soo qoray qoraalkaas waxaan ku waday dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya I saw it in a day I play please waan baraya qofka soo wacyo waa ii jeeda live baan ku jiraa markaan ka baxo please waan isku soo celinayna waan isla hadlayna please ay soo wixin I think barkaas gudoomiye iskale saa u malaynaa gudoomiye walaalkay walaalkay gudoomiye baqorka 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 maasha Allah waan ku salaamay walaalkay waxoogaa intaan ka baxayo gudoomiye isug isoo wax dhaw waa magaaladanada dhexdeeda ina waa dad oo saxaabteed marka walaalooyino mar haddaa ahayd gudoomiyega raalli wadan ku khashifay sorry waxaa jirta walaalooyin horta idiin sheegayaay mar dhaweyd qoraal baa iga baxay qoraalka iga baxay wuxuu ahaa inaan ka hadlayay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan la hadlayo DDSI oon idhi xawayaankeena inoo ilaaliya waa runtay xawayaankeena inaa ilaashano weeyaan waayo haddii Soomaaliya xawayaanka diindinkii la gadanayo dee wax inaga diindiin badan ma leh oo inaga ugaar badan ma leh ugaadheena inaa ilaashano waa habka Soomaali laga dhameeyteena loo soo dhaadhacaya waa rag baa la adeegsanaya meesha rag baa loo diraya rag baa soo qaadaya bahalkan rag baa soo gelinaya oo loo dirsanaya oo la adeegsanaya Afrika Soomaaliya la adeegsanaya marka inaga ilaaliya walaalooyin xawayaanka diinka waa isoo waliba noocyo badan buu dhulkeena saas ka yahay marka jixuradiisa iyo jixurad la'aantiisa in laga gurto ma rabno in laga gurto diinkeena iyo xawayaankeena quruxda badan ee ugaadha ee dhulkeena Ilaahay ku qurxiyay marka sida darteed waxaan doonayaa maadaama dhinaca Soomaaliya la dhexgalay haddana keenna loo soo dhaadhacayaa lanaga Soomaali meel ma kala jirna waa inaga isku nabane marka in xawayaankeena ay noo ilaalsan waxaan la hadlayaa dawlad deegaanka shacabka ready day saiban la hadlayaa meel kasto ay joogan in xawayaankeena la ilaaliyo oo xawayaankeena aan xabad laga qaadin xabad diin ah aan salaayno uga qaadin waa kontraban kiis ku soo qaado kontraban silsiladu way ka laalada wallahi way ka laalada wallahi dad isku soo qaado ya dabti lagu siiyo ya meel ma tiraadan Itoobiya hoog dheer baa ku yaalo dadka lagu guro kaasa lagu soo tuuraya marka walaalooyino saas darteed waxaan idin sheegayay in xawayaanku dhulka qurxdiisa yahay in dadku dhulka qurxdiisa yahay in dhirtu dalka qurxdiisa tahay reality markaan ka hadalno
inagu hadaynan dhulka dhex socoonin online ugu dhex arkaynin dhulku fool xumo weekaanaya meel cilaa arsila hadii dhir qurux badan oo flower bixinaysa oo doog bixinaysa oo caleema bixinaysa hadii laga waayo dhulku fool xumo weekaanaya hadii xawayaanka socda laga waayo dhulku fool xumo weekaanaya ya at least iyagoo maska naga gurtaa loo qaatay maska iyagoo gurtaa la qaatay intay guran lahaayeen waxyaabaha ugu importantisan ay gaaladu naga qaadan lahayd inay masaska qatarta ah ee waddankeena Afrika saaska ah inay naga gurtaan black bomb iyo magaciisi mid magac adag leh oo gree ah oo hadduuba saa kuu taabta 5 minute nafta ma kula gaariso kaas inay naga soo urursadaan iyo kuwa kale la midka ah ya ee dul socodka khatarta ama ogiye diin diinka iyo ugaadha iyo waxyaabaas waa waxaanu indhahaannu ku nuursadaan weeyo markaanu aragno aanu hadii la dhado quruxdiisa aadan ka sii jeedsanayn waxyaabaha ugu fiicnaa way rabaan in naga soo xadaan marka inoo ilaaliya ya inoo ilaaliya waa ugaadha ya ugaadha la inoo ilaaliyo Soomaaliya meel kasto joogto ugaadhu waa dhulka quruxdiisa diin 200 ku nagu gatay ya haday bilaabato wallahi bila carurta iibsashadeeda bilaabaneysa ana runtay idii sheegaya ya waxa weeyaan carurta yaryarna halayno ilaaliyo ugaadheenana halayno ilaaliyo dhirteenana halayno ilaaliyo runtay idii sheegaya ya carurta xataa laftigeeda waa la xadaa sida aan maqlay iyo meelaha qaarkood caruur badan baa laga xaday mar walba waxa la raadiyaa caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo maqan oo la xaday dadba iibsada oo business ku kala gata walaalooyin oo dadba magaalooyinka degan dad caruuraha gata jooga oo runta sida la sheegay kaliyaha iyo beerka inta badan kala baxa walaalooyin oo Soomaaliyeey waxyaabaha qoysba qoyska ku xigo waa inuu horta ogaadaa waxa uu yahay waa inuu iska baara waxa uu yahay waa inuu baara marka taas baa waxa weeyaan aan anigu hadda idin sheegayay aan bariyahaana wuxoogaa sheekada suuqa ku soo badatay waxyaabo oo hadalla oo ma garanayso dad qabiilab iyo ma garanayso isku dir bilaabay ba baan walaalo inoo arkay iga raali hada isku dir iyo qabiilooyin iyo ma taqaana aflagaado iyo waxaan loo joogay dad bilaabay ba arkay aan reality markaan ka hadlana ma fiicna inay dadkaasi qabiyaalad xilliga nagu bilaabaan oo ay Soomaalidu ma taqaana ay meela oo iska eegto ma taqaana aan saa u sii macna weyn lahayn waxaa jirtay in madaxweynaha Axmed Madobe bariyahan ciidiis aad u xilay yar oo soo caynaya oo ma garanaysay ay soo farisanayaan kursi ku soo farisanayaan oo ma garanaysan madaxweynaha sharaf tale ee ma garanaysay sayidka dowladaba la yiraahdaaba oo ay caynayaan ya gabdheer inta kuraas ku soo farisay waxa weeyaan sidan weyn ay leeyihiin horta waxa idin sheegayaa gabdhaha intay ku soo faristeen miiriyalaha madaxweynaha sharafta leh ee Butla ee Jubaland caynaya waxaan u sheegayaa ana horta Jubaland baan ku dhashay ya Jubaland baan ku dhashay anigu aniga idin la hadlaya Jubaland baan ku dhashay aan ku dhashay ma ku korin laakiin waa ciidaydii hooyo listen reality-ga idin sheegayaa cidna qabyaalad ma laga badiyo cidna hadii ma garanaysay loo ma taqana runta dil isku sheegayo cidulba qabiil bay ka dhalatay Axmed Madobe waa madaxweyne sharaf leh waa madaxweynaha Jubaland ya waa madaxweynaha intaas oo ummad ah oo Jubaland degan gadi iyo meel walba xukuma weeyaan samaha inay dhoocilo qabiil ah intay soo faristaan madaxweynaha caayaan oo qabiil iyo isircay u caayaan ya adda loo fiixiya samada garan ya waxa weeyaan arday waxa jireen ciyaartay waxa jiray maal dhaweyd Muqdisho ku ciyaaray oo aha in Puntland iyo Jubaland ba badisay waa la wada ogaa guusha iyaga qaaday koobka iyaga qaaday Muqdisho way maqraatay wada haydeen wayna wada daawanayna habeenkaas
waxa weeyaan ciyaartoygii diyaarad baa loo soo diray yar diyaaradu way yarayd diyaaraddii markaa way ka kala tagtay ciyaartoygii waa u soo laabatay laakiin ciyaartoygii kalena way qaaday ya dad sideedaba waxaaba jiraba qabyaaladda iyo qurunka iyo mataqaana wuxuunsa un u raaraadin inay dad isku dirdiraan walaalo ah oo waxay isu dhimeen jirin oo isjecel oo isku dal ah oo isku dad ah oo wada dhashay ka dhex raadinaya inay dabka kala dhex shidaan yaa ayaa horta jooga sabiidaan garan waxa weeyaan jubbaland dhalinyartii oo ciyaartooga ahayd waxay samaysay markaa waxaa la qaaday kuwo qaar baa la qaaday oo diyaaraddii qaaday qaarna waa loo soo laabtay markii dambe la qaaday waxaa suuqii la soo geliyey dhalinyartii mareexaana waa laga tagay dhalinyartii ogaadeenna waa la qaaday oo mareexaan baa loo dan leeyahay war dhulka mareexaan iyo ogaadeen kali ma iskale soomaali ilaahay oo dhan baa iskale riyaaltiga markaa idiin sheego dhulkan soomaali ilaahay oo dhan baa degtaa mareexaan iyo ogaadeen kaliya ma dego inaydun labadiina dad labada dad weliba hal qolo ka socda buu ahaa qoladii caytamise waxay yidhaahdeen waxaa laga tegay dhallinyartii mareexaanoo dhallinyartii ogaadeen baa la qaaday meesha ma ogaadeen mareexaan kaliya ciyaaray awa dhallinyartii kale qoliyoogii kale ciyaartayada awa soomaalidii kale meeye waxa weeyaan haddaba dadkiina daciifka ah ee inay mareexaan iyo ogaadeenu ka kala dhex shaqeeyaan lifekooda yaa maalinya habeen ku xisaabtamow yaa mareexaan iyo ogaadeen waa walaalo waa walaalo waa dad wada dhashay waa dad wada wadan wada dega waa dad mataqa maamul wada leh waa dad wiilyo habarartiisa waa dad isku dhiiga waa dad daarood ismaaciila okay samaydaan garaneen yaa ha kala qaadqaadina dadka ha kala qoloqolaynina ha kala xoorxoorina hadda isku dirina madaxweynaha sharafta lana maalin kasta adhoocilihiina yar yarka ah ee bidhikaalayaalkii aad soo fadhiisanaysaan kursigana dee annaga kursiga idin soo fadhiisanayna madaxweynaha iyaga cayin maysaan maalin kasta yaa qabiilaystayaal iyo honey yaa maalumta kursi kusoo fadhiisataan qabiil iyo isir baa u caynaysaan qabiil iyo isir ayaad u caynaysaan ya samaydaan garan mar walbana waxaad tiraahdaan jubbaland hal qoys baa maamusha jubbaland hal qoys baa maamusha jubbaland hal qoys baa maamusha meel kasta madaxweynaa maamula qolo unbuu yahay qabiil unbuu yahay cid kale maa muqdishadaasaad aragteen mareexaan baa maamula oo madaxweyne u ah dhulkana waxaa iskale hawiyaa iskale samaydaan garaneen yaa dhulkana hawiyaa iskale riyaaltiga markaa idiin sheego laakiin yaa maamula mareexaan baa maamula soomaalisoosa isugu dhex jirtaa soomaalisoosa isu maamushaa soomaalida qof un baa laga dhigtaa madaxweyne ya inaydu maalin kasta qabiil uun caysaan soomaaliyay baad keenteen laakiin hadduu denin yahayna nin waanu idiin haynaa oo idin caynaya rag idin caynaya waanu idiin haynaa hadday dumar yihiinna dee annaga dumar ah annaga dumar ah samaydaan garan annaga dumar ah annaga dumar ah kafur annaga dumar ah annaga dumar ah samaydaan garanin yaa annaga dumar ah annaga dumar ah yaa annaga dumar ah samaydaan garanin mar walba inaydun qabiil un caysaan oo idin farta ku gadaan oo halkaas maxuu u maamulaa muxuu u imaaday itoobiyu ka imaaday itoobiyu ka soo galay yaa samaydaan garanin inaa maal walba waxaa ku sheekaysaan reerayahow waa laga wanaagsan yahay waa la wanaagsan yahay raayeyday raayeyday aad baa u dhacdhacdaan aad baa usoo dhacdhacdaan aad baad ugu soo dhacdhacdaan madaxweynaha jubbaland aad baa u caysaan afka xaggaas uga sii jeediya afka haddaan naagatiin annagana naagaanu nahay yaa waynu iscayn karnaa yaa
وينو هاي إسعانكرنا يا قبيل ماشي إن لا بلابة معها قسقسنا إن لا بلابة معها يا مدحوينا شرفت لأشي قيولي بعولي مضأة إن عيدو قين يا إن إذا المعلوم كسطة كرسو كسطة فرسة أحمي ما جابو أدو كسطو حمي تراهدو أرى لك لك ذات ها أرى لك لك ذات ها ها قبيل قفنا قبيل قبيل لك ما بدنايو قفنا قبيل لك ما بدنايو يا مدحوينا شرفت له شرفتها كقادمة لكن هناك كراسي تكسفر تن تتساو عيني ايه قبيله ادها كسوك شيء ها ادها كسوك شيء سمينا قرن اخلاق ملهدين اخلاق دين هاجاتشيه هادو قبر دار كي مديو هادو قلبيت سلكيس كاين با صومالي دول كوي ودا ليداهي صومالي انا غويدي كنكو يراهدا ايتوبيا انا دولتين دول كصومالي قلبيت انا غا اسكالي صومالي با اسكالي ويدي كيراهدا مالكستا نغو يراهدا ee maalinkasta nafta noogu keenay dhulka Soomaali galbeed waxa iska leh Soomaaliya iska leh ee noogu hanjaba sideebad marka ugu diidi kartaa ninkaas inuu xukuma Soomaaliya u madaxweyne ka noqdo waxa wad leedin isku dad bayno nahay isku dhulna weyno nahay ya ama maalinkasta ku hanjabtaane ya oo maalinkasta aan noogu dhaartaan dhulka idinka ee Ethiopia ee dhulka dawlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali galbeed ba tiraahdan waliba dawlad deegaanka Soomaalida ama ogadeen in bidna ma tiraahdan dhulka Soomaali galbeed ba tiraahdan waa dhul anaga naga maqan ninka halkaas ka yimid haduu Soomaali xukun ka qabtay ama maamule waa ad qabilka ugu bilaasay nin oo ka yimid qabri daar haduu qabri daar ka yimidna waa dhulkiisa isagaas kale wuxuu xukumi karaa adigu ma idinku ba kaalay jigjiga imaada xukunku waa ka qayb gali kartaan xukunka iyo maamulka waa ka qayb gali kartaan waxweyna waa xukunka waa qaban kartaan hadaa is soo sharaxdan reer Soomaaliyo nin idin kamid ah oo fiican haduu soo sharaxo oo jigjigo wuxuu kumi kara haduu ku guuleysto waa Soomaali waa Soomaali waa idin marka cidii farka ah iyo ma taqaan qabiilka naga daaya haddaanu qabri dahar joogno kowde iyo wiilal baa qabri dahar laga soo dareeriyo kismaayo lagu soo shubay akhlaaq xumada aydan waxa ku tiraadaan maalin kasta waxa sad dhahdaan ragga dhulka jooga ee dhulka ilaalinaya ama mareexanaada ama dhulbaantaada ama leelkasaada ama ha ahaado dir ha ahaado ama cid jareer ha ahaado ama cid walbaba ha ahaade dadka ragga dhul magaalada jooga ee wadanka ilaashaday waa rag wadanka u dhashay ninna meeluna u dhalan ilaashan maayo oo naftiisa inuu ku biimayo ama ku waayo ma jecla wataa Muqdisho hal aado hal soo ilaaliyo Muqdisho wataas ya boosaas wataas sidana garane marka nin walba meesha uu leeyahay buu ilaashanayay hadii Ilaahay isku dhul inaga wada dhigay oo Ilaahay dhulkaas tiri idinkaar idin ku wada beero waan idin wada siiyay ilaashada maynu cado ka wada ilaashana maxay tahay qabiilka maanta dadkii loogu meesha lahaa ma joogan dadkii hadda asalka ay dhulka lahaan jiray ma joogan dad kala dhulka jooga maanu walba aflagaadadina Facebook laga jooglaayahay dadka dhulka jooga ee ragga ilaaliya ee qoriga haysta ilaaliya waa ragga u dhashay wadanka ilaahu mu galbay salkiisa ka imaado way u dhasheen marka masqiin baa liqaysaan sawad laaxaysaan qabiilaystinimada iska daaya qabyaalada iska daaya cidida idinka wada gashay yaa iyo ogaadeen nacaybka idinku wada jira yaa iska daaya idin dhahay iska daaya ogaadeen dhulka uu leeyahay wuuna degaa soomaadaan garaneen yaa Jubbaland ogaadeen uu leeyahay wuuna degaa ninkii ka xun iyo ninkii ku farxayoob ogaadeen Jubbaland uu leeyahay wuuna degaa korbuun u kaajaa realitygeeda sheegay Soomaadan garane marka anaga marka idinka qabiilka nagu garaacaysan anagu manihin wada dhulka sa u warano dad lagu socdo manin anaga dhig bu ilaahay nagriye dhig iyo oos bu ilaahay nagriye Soomaadan garane marka maalin kasta ay madaxweynahayaga sharaf tala aad caynaysan afka xagaa uga si jeediya ha afka xagaa uga si jeediya culimo weeye sheekh weeyaan waa sheekh waa wali siraati weeye dadkiisii dalkiisana sadarteen buu ilaaliya sadarkteen buu uma taqana oo uu xukuma cadaaladda u fala cadaaladda uu sameeyaa sameeydan garanay ya dab asar ba maalin wuxuu adduunka ay waday oo dhan isaga korka ka saaray waxtana dhoocili yar era wala soo maray miya oo la yiri kuraasta ku fariista caaya ay maxaa kaga qaadaysan madaxweyne sharaf la weeye maxaa kaga qaadaysan de dhoocilina xunxun ka midba meel ka soo hadlayso de anagana dhig buu ilaahay na galiyay dhig buu ilaahay na galiyay hadda idinka dhiig leedahay anaga dhiig aanu leenahay dhiigga tuuban lagama nuugin
ee wadanka waa la wada leeyahay ha la wada deganaad si sharaf lana ha loo wada maamulo ha loo wada maamulo dhulka si sharaf leh waa dhul Soomaaliyeed cid walba degan cid walba magaaladaas cid kasta laga soo helaya jilaac iyo jareerba waa laga soo helaya marka inaad tiraahdaan uun hal qala wadanka maamusha hal qala madaxa ka haysta hal qala waxan samaysa hal qala sidan yeesha hal qala maxaya intay dadka idin haysan u jeedaan qof kasta buu u jeedaa aqliga lama laha hal qoys unbay idin fadhi ku wada godaysaan oo afka ku wada haysaan dhulka waa maamulo weydeen ha laydin maamule aamusa Soomaali saambi ku fiicanta in la maamulo yaa oo la cadaadiyo xagta hoosteeda la galiyo bay Soomaali oo dhan meel kasta baa joogta ku fiican tahay cadaadiska Soomaalidu ku fiican tahay hadaan la idin cadaadin waa bad kibraysaanba yaa marka Soomaalidu waxay ku fiican tahay in la cadaadiyo oo xagta hoosteeda la galiyo taas ku fiican tahay Soomaalidu realtiga marka isoo sheegno ha qoladaas la gumaysta qoladaas la haysta qoladaas saas lagu sameeyaa in la isgumaysto bay ku fiican tahayba oo ma taqaanay cagta hoosteeda Soomaalida in la cadaadiyo un weey iyada cadaadis bay wax ku leedahay marka walaalow inow qabiilka iska daaya qabiil baad nagu dhammaysateen nafti ilaahay baa noo keenteen maalin kasta waad nacaynaysaan dadan wax ahaan jirin baa wax noqday unbaad meel kasta ka leediin dadan wax ahaan jirin baa wax noqday nimankii badowda ahaabaa wax noqday xaggee badowna looga yaqaanay anaga badowba weligana maana yeelanin igaar sidaad xataa anagu naga dhashay igaar sidaad xataa anagu naga imaaday wax kale iska dhaafe geesi buuna ahaa igaar sidaad murtiilu ahaa igaar sidaad samaydaan garanin yaa inuu maalin kastaba nacaysaan oo tiradan dad aan weligood madax noqonina hadda madaxda ku wada cusub yaa jaamiciniin oo dhan baa naga imaaday wax aan naga imaanin waxaa naga imaaday ma taqaanaysay maxaa cabdilla xasan raagowgaas cid aan naga imaanin malaha reyaaltiga idin sheegayay nin murtilaya nin gabya iyo nin geesi oo dhan baa nagu naga imaaday hadda runta idin sheego samaydaan garan marka walaal intaydinu barteen gabdha aa aamusanay niman aamusan anigu aamusi maayo anigu runtaan idin sheegayaa runtaan idin sheegayaa runtuna qofka ma dishay way ka naxisaa marka naagii maanta lagu soo fasaxay facebooka inaa walba ay meel la soo farisatay ay rabta mareexaan iyo ogaadeen inay isku dirto yaa sidaas iskuma dirirayna hadaba iskuma dirirayna saas walaalaanahay hal dhul baan wada leenahay yaa hal dul baanu wada leenahay reexaan iyo ogaadeen waa walaalo marka jaajuusow xaasidow dhac cagta hoosteeda gal xaasidow dhac cagta hoosteeda gal ha ciyaartoogii ku soo marmarsooteen ciyaartoogii waxa loo galay waa la kala miiray inna waxa loo qaaday qabiil ahaan inna qabiil ahaan baa looga tagay aflagaadadiina meel kasta isaa u maraysa meel kasta meel kasta dhuusada dhiiq tiraadan meel kasta laga maqlaayaa walaalooyin ilaahay ka baqda qabiilka iska daaya qabiil waa waxa dalka Soomaaliya saa u galay walaalooyin ilaahay ka cabsada qabiilka iska daaya meel idin gaarsiin maayo qolo nacay qoys nacay meel idin gaarsiin maayo dhulkii wuxuu siiyay Kenya tiraahdeen Kenya dhul muuna siinin isagu horey bay Soomaaliya u bixisay dhulkaas dhulka horey bay Soomaaliya u bixisay waa dhul horey loo bixiyay oo loo siiyay Kenya samaydaan garanin yaa isagu muuna bixinin qalin oo muuna saxiixin qorma qoriyo qaadatan oo iska cilisaan maxaa isagoo eeda u saaraysaan isagu hadduu maamulka hayo yaa misaga dhulka u saaxiixin madaxweynihii dhanaa Soomaaliya joogay muu hadlo buulaha balad xawamiya meesha I don't trust inay dhulka haaf qaadato muu hadlo isaga bad Soomaalida dhan madaxweyne waa muu hadlo yiraahdo dhulkan dhul Soomaaliyeed waa waad axmed madoobe eeda u saaraysaan isagu jubbalaan buu maamulaa haye marka maxaa u saarasaan eeda dhulkaas yaa maamula horta misagaa maamulaa ta kale dhulkan weynad aragteena Soomaaliya hal madaxweynuu leeyahay madaxweynaha wax kasta lagala xisaabtamaa inaa isaa kala xisaabtantaan waa inaa madaxweynahan miskiinka ahee shiikh ahee culimada ahee haddii la riday saa dilada inay ma taqaanaa aydan aflagaadisan maaha ilaahay ka cabsada oo Soomaaliya balaayad maalin kasta maleegaysaa ilaahay ka cabsada
oo masiibada iska daayay oo qabiilka iska daayay oo waxaan sameeyneysan iska daayay ha anaga dhiga tuubana lagama nuugin anaguna furkaan tuuranayna markay na qabatana qabta ciil ciil urursana anagana saxsan furka tuurayna oo saa wax walba u sadaadinayna ilaahay ka cabsada maalin kasta waxa haystaan hadii la hal qabiilun bad ku dhagantiin ha ku dhaganaanina sii daaya danihiina raacda maal walba annaga inta qaarna iibisaan qaarna na isku kaa dirtaan qaarna hadii la saas u caynaysaan maal walba inuu saas dilada noo haystaan amaanka la siiya anuu idinka istareexno anuu hadii la leeyahay xukunka nagaan maahe boqol meel baanu sii xukumayna hadaan rabno oo madaxweynaha maca soomaaliya aanu xukumayna soomaaliyada weyn oo dhamma qabsanayna hadaan rabno marka caadi baa iska dhigaysaan waay anagu bad nagu maqantiin maata la ogaadeen baa sidan sabe ogaadeen baa maxay samey ogaadeen baa dad ahaan jirin baa maanta dad noqday ragaan madax ahaan jirin baa maanta madax noqday dadaan maanta dad ahaan jirin baa maanta wax noqday war yaadheen war ilaahay amarkiisu weyna raddan weligana culimo ahaan jirnay oonu saas dila digriga u wada jirnay iyo quwo qalin saa maanta de waan soo wada baxnay dee anaguna aa waan soo wada baxnay kulli waxaan noqonaynaa hadii la dhadooy madax baan wada noqonaynaa aa way tascunaysan baan anaguna wax baranayna marka soomaaliyay ilaahay ka cabsada walaalooyin annagaa nagu maqan tihiin kolo dowlad deegaanka haysataan iyo koloydan haysataan hadii la dhada kii ogaadeen meel haysta mid baa kenya haysta kenyu sida nagu sameeyeen mid baa nn jubbaland haysta jubbaland baa sidaasna lagu sameynayaa mid baa etoobiya n soomaalida n etoobiya haysta mid saas wax sameynaya aflagaadadiina meelna laga joogilaaya nin walooba meesha aada adigu leedahay maamulo adaa iska leh adaa iska leh meeshaada maamulo nin walaaba inta aa leedahay gooso oo maamulo oo si sharaf leh oo inta kula degtana naxariis u samee oo ha caayin u ha aflagaadaynin ya nin walaaba meesha aa leedahay oo abkahayo isirkaa kasoo jeedo maamulo hayso yaa kula leh yaa kula la dee waana maamulo taan haddaba kulli laanaad la wada baxdeen saa u dhantihiin waddan meel aydan wax ka samaysanay ma lahaa maalin kastana annagaa nagu soo maqatiin oo annagun baadna haysataa oo siday wax u noqdeen oo siday wax u raadsadeen oo siday madax u yeesheen oo siday mutacalimiin u yeesheen oo siday sidan u sameeyeen oo siday hal heerka u gaareen war ilaahay ka baqda nin walooba carada aa leedahay abka isirka leeyahay ha ku deeqo ha ku deeqo ama laisdhex dego ama yaan laisdhex degin intii isla degtayba yaa isla heshii intii isla degtayba isla heshii ilan intaa isla degta midun baa wax maamuli soomaaha mid unbaa wax maamula intaa isla degtay qabiila hal nin unbaa kasoo bixiyo meesha dhan maamulaaya inta kalena way ku xigxigaysaa marka ma waxayd leedihin dhulka dhan xukun la-aan ha ahaado oo saas loo ahaa xukun la-aan ha laisku wada joogo kolle qof unbaa ku maamuli lahaaya hadduu nin ogaadeen idin maamulay dee iska aamus isaga dulqaata ilaa wuxuu idin yeelay ma jirtee wuu idin maamulay oo si sharaf luuna idiin hayaaya yaa qabri dahar buu ka imaaday iyo meel heblaayo ka imaadiy ciidanka u joogo dhan waa ciidankii jigjigiya ka imaadayna waa xigeediy aflagaadada maalin kastoo idinka baxda halkaasoo idinka daawanaa ama horta nada lagu yiraahdaa ama miirelahaasan ka daawanaa waan iska aamusnaa ka jigjiga ka imaada iyo ka nfd ka imaada iyo ka wicir kulli dhulka waa la wada leeyahay nin walba awowgiiyo isirkiiyo abnaqii baa dega waa la wada xukumayaa wax waa la wada qaybsanayaa waa sheerin baa la sameynayaa nin walba meel buu wax looga dhiibayaa hadduu adiga qabiilkaagu madaxweyne noqday ka ku xiga ama waa aniga ama waa ku kale oo walaalkay a oo ila siman oo kale ayuun baa noqonaya sidaasa wax loo qaybsadaa laakiin hal qabiilo inaad saa indhaha uga soo taagtaan haysataan un maalin yaabeen maaha snot good lad waxaas wax wanaagsan maaha waa wax laga wanaagsan ka weynaada ka weynaada inaad hal qabiilun saarnaataan hal qabiilo inaad halkaa u gashaan ka weynaada walaalin soomaaliyeey runtaa idiin sheegaya ka weynaada ka weynaada ka weynaada haa hadda xawayaankii loo soo dhigto xawayaankii la guranaya iska ilaaliya gaalada xawayaanka guranaysan ka celiya ka celiya oo dhulkiina idinkaa la isku kinjeediyee u soo jeedsada oo sidaa indhaha oogu haya haddaydaan u haysa maaha wallaahi maalin walba waxa weeyaan waxaa guranaya mataqaanaya cadow cadow waa kuu soo dhaadhacaya cadow baa kuu soo dhaadhici
oo saa ku cunay ku dejinaya anoo waan nabxa qabiilka absoluut qabiilka waan nabxahay absoluut qabiilka waan nabxahay aro laakiin qabiil ma jicli hadii laakiin la iqoqodo anay meesha baari waan qana cid alla cid isoo atagtay iska cilinaya ya sumeydan garane haddii arteen dad aamusan oo ma taqaana aan hadlaynin oo indhahu idinka eego iska dhaaftay idinahay anoo ma yahay dabeecadaas waan ka duwanahay waan ka duwanahay absolute waan ka duwanahay ana qabiilkayga hadii la caayo qabiilka qofka caaya qabiilkiisan caaynaya qofka qabiilkayga caay banaan caaynaya sumeydan garane ya marka walaalayn Soomaaliyeey bariyahan dan miiriyalaha qabiil iyo hadal baa ka bilowday buuq baa ka bilowday dhibaato ka bilaabatay kani ku tiri ku teena ka bilaabatay in madaxda in la caaya ka bilaabatay ya walaalo you know nin walaal ba meesha aad leedahay adaa iska leh maamulo aa maamulo saartid u dhiso saartid u qaado saartid u wanaajiso ya qoys walaal meesha aad adey leedahay awoogaa dego adaa iska leh ada iskale marka asxab waxa samayn ka sheekeynay waxa soo galay aan hadii la yiraahdooy anaga re Australia laba fanaan baan u joogta caawa laba fanaan baan u joogta ya walaalo you know labada fanaan labada fanaan baan anaguna ma taqaanayay New York u timayna ahay ciyaarteeda ay baa ka dhacaysa heesaheeda ay baa ka dhacaya riwaadeeda ay baa ka dhacaysa ya laba fanaan oo qaali ah oo qiimo badan oo gabdho yar yar ah ayaa noo jooga oo fanaaniinta idinku reer Yurub ugu jecelshiin iyo reer Mareykanka wuna codka macaan ya mar walba na shaashada saaran ee la daawado ya ya waxa weeyaan waan UK iyo Halima Gabadh miyad toddoba magacadi labada fanaan oo kala dhicin banoo jooga ya walaba gabdhooda aad u cod macaan ah on aad heesooda oga helo oo jeclahay ya banoo jooga magaalada Melbourne jooga oo New Yorkka noo tumaya ya anaga waddankayagu adduunka dabadiisu ku yaala inta fanaanku noo soo socdo isaga oo daalay fanaaniintu waa hor inoo wada imaan lahaayeen fanaaniintii oo daashay oo ma garanaysaayay oo rafaadta noo soo gaadha reality-ga idii sheegaya qofka halka ka soo baxay Australia soo aada waa ruux daalay oo hoogay oo baay umbaa halka sanoogu imaanay marka nasiib baan u yeelanaa sanad walba inay fanaaniin noo timaado marka maasha Allah laba fanaan oo laba xidigood ah ayaa nala joogta habeenka New Yorkana al habeen bay wada dhigaaya ya Ilaahay wa Soomaali badiyay waa lagu kala jabiyunde tan waa la gali kan waa la galaya ya ya walaaladeeda qaaliga ee sharafta leh hawayaan benkaas insha Allah bismillaahir kariim fanaaniintu way buuxaan waa la jooga dhalinyara joogta ya fanaaniintu waxan ka codsanayaa nooga imaanaysa xagaas inay waliba noo soo bataan inay ilaa afar fanaan noo imaadaan iyo shan shad iyo noo soo degaan ya baan jeclahay fanaaniintu noo soo bataan masha Allah Soomaali baan anagu kan noo isu buuxina oo isu tuna ya
marka walaalooyin waxaa sir banaan iga caawa ka hadlayay arintaas si baan ka hadlayay oo igu mataqaanaye maalmahanba igu wareegaysanaysay marka maxaan leeyahay mar walbaba nabadda iyo walaaltinimada iyo darisnimada iyo soomaalinimada ha laga shaqeeyo mar walbaba ha laga shaqeeyo saasaan oran lahaa ya mar walbaba soomaali baynu nahay inaynu ka shaqeyno walaaltinimada darisnimada higaalnimada ya weeyaan inaynu mataqaanayay wax yaroon macno lahayn inaynu wax ka soo qaadno oynu colaad ka abuurno oy dadku kala dhintaan maaha inay dadku kala dhintaan waa in wax walbaba oo wanaag ah oo sharaf leh walaalooyino wanaagga nabadgelyada wax ka fiican ma laha adduunyada nabadgelyada ugu fiican meelaan nabadgelyo lahayn habeen lama harsanaayo runta idin sheegaya habeen lama harsanaayo qof kastana wuu ogyahay nabadgelyo daradu inay tahay wax aan fiicnayn marka waa inay mataqaanaa nabadgelyada markasta lagu dadaalaa markasta waa in nabadgelyada lagu dadaalo waa in shayga qabiilka la yidhaahdana halkaas la iska dhigaa dadku waa wada walaalo ya dhulka waa la wada degaa waa la wada leeyahay inaan la isturin ya oon hal mataqaanayay sidii dhulka adoon lahayn lagaa dhigin inaadan dhulka lahayn oo meel kale kasoo dooshay oo ka imaaday ya lagugu caayo lagugu xumeey lagugu bahdila maaha because jubbada hoose ee soomaaliya way og tihiin dadka wada dega waa soomaali badan soomaali badan oo ka kooban yahay jareer baa ku jirta biyamaal baa ku jira shiiqaal baa ku jirta haddii la dhadooy ogaadeen baa ku jira mareexaan baa ku jira majeerteen baa ku jira dhulbahantaa ku jira haddii ilaahay yidhaahdooy dagoodi baa ku jira ajuuraan miyaa ku jira dad badan baa dega dad badan baa dega dhulkaas marka haddii ilaahay shiikhaas madaxweyne uga dhigay oo uu dejiyey oo uu ka dhigay mataqaanay nabadgelyo uu hadilada ma inaydun intaad kursi ugu soo fariistaanba wuxuu ka imaaday Ethiopia wuxuu ka imaaday hadilada qabri dahar wuxuu ka imaaday dhulka umuuna dhalanin inaad maalin walba halkaa shaashada la soo taagnaataan oo aflagaada ah walaalooyina uma dulqaadan karayno realityga idin sheegaya uma dulqaadan karno ya waxa meesha jooga rag iyo haween way soo dooleen waa dal ayna lahayn bay joogaan maalin kasta waxaad ku sheekaysaan waxaas baad ku sheekaysaan waxaasina waa waxa dadka kala dila adi xageed ka imaaday markuu kani ka imaanaya halka adiguna halkeed ka imaaday malka sii joogtay waa maya aan sii joogin malka lagugu dhalay waa maya ya marka walaalooyin realityga markaan ka hadalno ya anigu waxaan ku dhashay jamaama magaalada la yidhaahdo laakiin kuma korin Ethiopia waxaan ku soo koray dowlad deegaanka Soomaalida aan intaa kula soo ekaaday oo waliba ari iyo maqal ku soo raacay ari iyo maqal wax soo raacay meedi ku jiraa anaa ku soo raacay oo waraabi iyo libaax iyo wax walba soo aragnay marka aan ku dhashay jubbada hoose ee Soomaaliya Jubbaland meesha la yiraahdo aan ku dhashay ani Jamaama aan ku dhashay magaalada Jamaama la yiraahdo ninkii garanayay ayaa ku dhashay barwaaqada ee webiga qarkiisa saaran ee wada cambaha iyo wada mooska ah halkaas aan ku dhashay laakiin ma ku korin anoo sabir maan saalayga qaaday Ethiopia dhulka awooga iyo geel meesha awooga iyo reerkay degan yihiin geel iyo xoolaha ku leeyihiin baa la i geeyay halkaas aan kusoo koran kusoo barbaaray laakiin dhalasho ahaan haddii la dhaho waan ku dhashay Jubbaland baan ku dhashay waa hooyaday aabahay baa halkaa tagay iyagoo mataqaana safara halkaasay ugu dhaleen laakiin uma aanan dhalanin realityga markaa idiin sheego uma aanan dhalanin anigu laakiin waan ku dhashay kaliya realityga markaa idiin sheego mana ku soo korin
oo intayda intan kula soo kaday afkan kumaana hadleen wax ku hadlaa afka reer goleedkan ku hadlaa marka walaalooyino dulka waa dul weyn oo Soomaali badan degan tahay Soomaali badan baad degan oo carrada ka badan baad degan dulkaas marka walaalooyino ayar hal qabiil ha saarnaanina kuwa kalaba te burbursada hal qabiil baad leedin Itoobiya ka imaad uu ku soo duulay wadanka xageen kaga soo duuleen dadku u dhashay baad degan wadanka way ku soo duuleen way ku soo duuleen way ku soo duuleen ku soo qaxootiyeen halkan ay soo imaadeen Itoobiya ka soo yaaceen halkan ay og noogu soo yaaceen dulka midinkaas kala markii noor marka aad leedin way noogu soo yaaceen midinka halka raas kala ha maydan kala hayn kuwala wada degana waan la wada laha nugul bana qabiilkiis meesha uu degay wuu imanaya wuuna ka soo qayb galaya haday doorasho tahay wuuna ka soo qayb galaya haday ay caawin tahay wuuna ka soo qayb galaya dhinac walbaba marka ilaahay ka cabsada al qabiil ma saarantiin oo leedan dhulka ku soo qaxootiyay waranow qaxootu ma baane dhulka ilaahay wuxuu na siiyay qaniga ee buuro xale ee wadooyin kale ee dahab kale ee diamond kale ee wax walba uu ilaahay na siiyay anaga ma taqaanan dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya wallahi waa billahi waa talaay dhulka qanisan inaan ifku caalim adduunka lagu arkayn Hollywood dhulka uu ay u tagaan ma taqaana ay u daawashada tagaan oo kala waa reality markaa idin sheego dhulka qaniga aanu leenahay anagu samadaan garaneen ya qaniga uu ilaahay nasiyay oo wax walba soo daadsan wax walba soo daadsan dahabka korkiisa dahabka soo gurguraya soo gurguraya soo gurguraya buuro wada adduunka ya wabiyo laago adduun sasan u leenahay ya walaalow you know hanoo malaynina inaan dhul aanahay hanoo malaynina inaan dhul aanahay hanoo malaynina ilaahay baa nabadiyay ilaahay meel walba na dhigay ilaahay baa mataqanay dadkayga iyo dalkay dadka naga badiyay oo mataqanay meelo badan mataqana in ay ku kala abuuro ku ay kala degan yihiin samaydan garan meesha rabnaa na darbna in FD baan aadayna darbna kismaayo jubaland baan aadayna hadan jigtigaan soo noqonayna sasaan isugu dhex jirnaa kaygi weeyaan anagaa iskale waan isku wada xidhanahay sasaan leenka isugu wada kaay wada xidhayaa marka nin walaalow ciidada waa taqanay qabiilka walaal hadan nagu maroojisan de waan idin ku maroojineyna anaguna faan yaa laga badiyaa faan yaa laga badiyaa ciidna xidna lagama badiyo ana la indheero ina hebala hey irkan maraya haye ina fulana marka laalo you know inaga daaya qabiilka anigu ma jecli baalkan waa nabcay hadaan bilaabana ma aamusi aqaan walaalo you know inaga daaya hadaan bilaabana ma aamusi aqaano laakiin dad baa i bilowsiinaya dad baa i qujqujeynaya dad baan eriyadooda ka jooglahay dad baa maalig walba dad soo qaxootideen halkaas soo gasheen idinku ma idan lahayn maxaa ka soo doonteen dhulka waxa iska raareereen war walaalooyino dhulkan ilaahay baa googlay naguna abuuray taas horta wayna wada ogaataan taas wayna wada ogaataan ya ingiriis intuna wada kala qayqaybiyo inba meel nagu tuuray inba meel oo nagu tuuray inba meel nagu tuuray in galbeed nagu tuuray in Soomaali nagu tuuray in Afriin nagu tuuray haye markuu naga qaybinayo odayaash xagee jireen xagee way wada aamusnaayeen afka saw wada haysteen marka waagaas la oran lahaa reerkan meesha iska maleeyaa laga dareeriyo yaani soo degin warigood yaa lahood markuu ingiriis yaa inba meel noogu yinaayo sumeedan garan walaalow you know aynu sidhti kanaano aan dhulka wada haysano aynu wada lahaano aynu wada mataqaana beerano aynu badeena adduunka iyo baalkiila aynu wax walba kala soo degno dhulka inaga iska lehe iska aamusa walaal inaga daaya dhibka naga daaya qabiilka dhuucilaad soo fadhiisinaysaan joojiya joojiya dhuucilaadri soo fadhiisinaysaan kuraasta ragga caaya leedihiin ha ay rag sharafta leh dhoocilaha leedihiin walaalo in daaya reerkan sheegayo waad isgaranaysa reerkan farta ku godayo waad isgaranaysa waad is ogtahay ha waxa samaysan oo dhan aan wadaayna marka naga daaya cayda naga daaya cayda ninka ma fiicne marka waxa weeyaan midba shalay wuxuu sheegu garan waa waa nin oo dhalinyar ah ya waa nin dhahay dawlad deegaankan u dhashay
waxa uu ku sheekeynayo waxa uu ku sheekeynayo anaaba nacayba kaas kaas anaaba nacayba ya kaas anaaba nacayba samaydaan garan kuwa ka xun dowlad deegaanka barwaaqada ka jirta ya iyo hodanka uu yahay horumarka ka dilaacay ya madaxweynahayaga daacadda shacabkayga wada daacadda shacabkayga isku wada duubmay ee gamcasa isku wada haysta ya kuwa ka xun bar hadda la hadlaya kuwa ka xun ya ee maalin walba inta kursi ku soo fariistaan baryahan ereygu ka soo wada haray ee afka ma taqaanaa xaaraanta saa uga daadinaya sidaa uga daadinaya ee nimanka ah baan idiin sheegaya horta idiin sheegaya idinkaa idinla hadlaya oo ay wada garanaysaan sahre weeye qofka idinla hadlaysa ya waydan in wada garanaysaan kulligeed meeriyalaha reer meeriyalahan islanahay fareen baynu halkaa ku wadanahay waan soo wada daawanaa kuba ka kalu daawada wuxuu sheegayo ya iyo waxa ka soo baxaya halkaas uu iska wada daawanaa samaydaan garanin ya nimankiinan dhulka ku caasiyoobay ya ee caasiga ku noqday caasi waalidiinka ah ya caasi waalidiin baa ankaas kala waqan ninka dhulkiisa ku caasi ku noqday caasi waalidiin wa ya samaydaan garan ya ya dhulka naga barwaaqada ah ee Ilaahay hodanka ka dhigay ya ee horumarku ka jiro ya ee maanta Ilaahay baan ku dhaartay ya abaartii xataa san oo la dagaalamayna ya ya aanu kaga sayid calaynay ya kaga sayid calaynay abaarta darteena adduunka saas u baabisay Afrika iyo waliba Soomaaliya saas u baabisay abaartii aanu soo la dagaalamayna ya aan Ilaah baan ku dhaartay aanu sadartay aan shacabkayga aan uga safaf garoobay ya baydun hadal raqiis ah wax ma taro oo dhan ya wax ma taro oo dhan inta kursi ku soo fariistay ya ya oo waxa loo joogin ku sheekeynaya waxa loo joogin oo ku sheekeynaya ya waxa loo joogin oo ku sheekeynaya halka inta soo fariistay wax anigu soo adeegsaday oo lacagta ku soo shubtay anigu garan maayo callbackska waxa ka soo dhigtay ee inta lacagta ku shubtay halka ku soo fariisiri ee halkaas ma taqana shacabkaaga dalkaaga ka ciyiri aqli xumidiisa iyo damir daridiisa inta kursi ku soo fariistay dadkiisa iyo dalkiisa caynahay ya ya damir daridiisa inta kursi ku soo fariistay hey wadii jeeda wariyaha hebelow hebelow ani magacaagina sheega ma doonay laakiin wadii jeeda wadi jeedan oo 2023 ma samaydan garan ya akhlaaq xumaanta kuraasta oo soo fariisataan ya wadanka maxaa ka jira horumar miya ka jira horumar ba kama jira halka la soo fariista war qofkaan idin aan ogeyn aan dhulka ogeyn Soomaalida oo dhan reer Soomaali iyo reer DDSA kulli way wada ogeyn dawlad deegaanka barwaaqada ka socota dowlad deegaanka horumarka uu gaaray maanta iyo meesha uu yigsanayo way soogtay xataa oromadii ba ka xanaaqday xataa oromadii waxay dhusta maanta cabad isula dhacayso ay dadka u leenayso ay dadka ugu carabaxayso ay ma garanayso waxa darte la sameynayaan ya waa siduu dowlad deegaanka heerka uu gaaray samaydan garanay ya nimankiinan akhlaaqdu kaluntay ee bilaa diiginta bilaa uuska bila diigin bila uus abati haddan anigu idinka ah ya waan isdildeli lahaa waan isdildeli lahaa waayo dadkayga iyo dalkayga inaa cadow ku noqdo damiirku ima siinay inaa cadow ku noqdo oo na cadow u jabiyo oo lugta u qabto damiirku ima siinay laakiin idinka ya callbacks intii lacag lagu shubtay baa tiine ya callbacks lacag lagu shirtay baa tiinad kursiga akhlaaq xumidiina ku soo fariisataan oo haddana dadka inta dadka komadka bixinaya waa sidii in caayeen hada arki lahaydeen maba idan hadasheenba maba idan isku hadasheenba sida idin caaynaayo iyo sida loo leeyahay war wuxuu aqli xuma war ma maanta nolol ka fiican maanta miyey hadda koraysteen warba sida dhulkooda u nuurayada warba sida dadkooda wanaagsan yahay hadda warba wabiyada eeg warba buuraha eeg warba beeraha eeg warba riigaga eeg warba daaraha eeg warba quruxda eeg qof walba leeyahay war kuwan miyey waalayeen mise waa kuwa aakhara u socda ya halkan waxaan ay hadda bilaabeen maxay tahay qof kasta oo Soomaali saas u leeyahay oo arka oo idin arkaaba wuxuu leeyahay war kuwani ma kuwa iimaanka beelayba ya waxay idinku sheekeynaysaan aqli ximidiina marka walaal too late
too late waqtiga hadlaysaani too late why waa mar dalkanaga horumar gaaray waa mar dadkayaga horumar gaaray waa mar aanu meesha aanu hiigsanaynaay ayna waxana ka hadlaysaan iyo waxan iyo waxan anaga waxan waxaanu saa hoos ugu soo yeegayna maaha waanu sii soconaynaa oo waa noogu sii waxaanu ka sii qaadaynaa ma garanaysaa yaa waanu ku sii falalaynaa waanu ka sii waa horumarka baa noogu sii dilaacayaba yaa dhiirani baa ka sii qaadaynaaba dhiirani idinku xartan dadan niyada ka tishaan soomaa anaguna dhiirani baan ka sii qaadaynaa diirani iyo isku duubni iyaanu ka sii qaadaynaa idinku waxaa rabtaan waxa kala daadsaanay isku duubni aan ka sii qaadaynaa niman yahowne maskaxda yaryaryaryaryar leh ee aqliga gaaban leh yaa I don't know meesha ka imaadeen aan uma garanayo anigu meesha ka imaadeen ma garanayo saacaddan qabiilka waxaa la bilaabaysaan iyo qoyska la bilaabaysaan iyo reer hebel la bilaabaysaan anigu ma garanayo anugu ma garanayo absamow kala jab anugu ma kala jabayno ma kala jabayno hadda absamanahay hal baanahay hal baanu nahay hadda absamanahay nimanka raba inna kala jabiyaano hal baanu nahay hal waladana kala jabin karin wallaahi inna kala jabin karin sabada garan ya idinkoon baa intaa idinka qabanno un baanu godadka sheegi jirteen ee tiraahdan dad baa lagu soo ridaa yaa dad baa lagu soo ridaa idinka yiraahda godad baa dad lagu soo ridaa Itoobiya gudaheeda ku yaalo dheer dheer badka lagu dhex tuura idinka ku dhex tuurayna dhata idinka intaan soo qabano baan idin ku dhex tuurayna because ay kastoo afka ka aamis waaye abaalkiisu waa in godka lagu soo tuuraa ay kastoo aamis waaye yaa abaalkiisu waa in godka lagu soo dhex tuuraa godku dadka ku caynaya ee dad baa lagu soo ridaa adaa lagu soo dhex ridayaa dadka laguma dhex ridaayo adaa lagugu dhex riday saa laysaga kaa qabanaya wasaqnimadaada taqsiic cano saa lagugu dhex tuuraya ya marka intaa maanta kuraas ku soo fariisataan inaad aqli ximidina waxaa ku sheekaysaan oo ummaduna idin aragto ee la ogayo biway ummadina idin aragtay oo la wada yiri war miya waasheen oo maanta waxaa ku sheekeeyeen oo maxaa ku dhacay oo ma horumarka uga daray war wax ma dheraga uga daray oo soomaaliyada kale hadday maanta nimcada haysan lahay daqsi yaa daqsi mise jiriqaad jiqirib oo kama duwanid yaa anagu walaalooyna runta idin sheegee waxba naga qaadi masaa horumarkayguna ku istaagi maayo yaa nimankaad leedihiin ona lef baa maanta dowladii Itoobiya leeshiisana iskuud anigu kelmada waan ku farxay waan ku farxay ona lefina Itoobiya leeshiiso anaan raba inay leeshiiso waayo ona lef da dhulkeeda hadday intay ku soo laabatay ay si nabad iyo dowladdeeda intay leeshiisay si nabad u soo laabatay dhulkeeda wax uga qabsato iyo dil maamulka ka qayb gasho iyo diladooda barbaraandahan ay wadaan iska daayara dhibaatada iska daayaan I'm happy yani waa shacabkaygu intuu isku duubni sameynayo oo dhanba waan ku farxayaa intuu horumar sameynayo dhan waan ku farxayaani kala daadsanaan iyo kani waa uba iyo kani waa dabaqood iyo kani waa maxayna anu aroon laakad kama helo dadkaygu inay midoobaan oo yunad sameeyaan baa jeclaa ya oon annaga maantana la kala xadxadin ya oo maanta marna Soomaalina laga soo iibinin oo 10,000 iyo 5,000 lagu gadanin sidii xoolo oo kale wiilashanada la iibsanin ya inta la soo qaqabto ya aroon laakad laakdaad anigu ma jecli inuu dadkaygu kala jabsanaado aroon laakad marka oon alef hadda intay soo baxday ay dowladda Itoobiya la heshiisay yaa gacmo furan baan leh kusoo dhawaada gacmo furan oon dhib lahayn oon dagaal lahayn oon buuq lahayn oon waxba lahayn yaa maalin kasta ayay soo galaan ay horay u soo wada galeen oo nabadgelyo iyo gacmo furan lagu soo wada dhaweeyey oon cidna dilin oon cidna taabanin yaa oo wiilashii reer dhalinyarta beenta loo sheegay timuhu raamoobeen haddii la dhado la maran habaabiyay ay kulli soo wada laabteen yaa cidina aanay dilin oyna wax la yeelin sameydaan garanin iminkanta odayaashii soo laabanayaan liiraradii hadday soo laabanayaan oylayna adeer riyaal oo deeshale waa waxa weeyaan anagu adaan waan qaldanay maanta dhulkaygii dadkaygii baan wax la qaybsanaynaa waa kelmadda ugu fiican waa waxa ugu wanaagsan ee maanta anu mataqaana anigu horta shaqsi ahaantayda aan ku faraxsanayo.
شخصي أهان تيدا أن أدسو دوينة يو yeah. وايو كوان فنفنة كراس تكسو فرفريسانة وحي ربان كشيكينة يا yeah. با بابا بابا ايا يقدم بابا بابا ايا كواسا بابا ايا ادوغا بابا ايا ادوغاس يا بنت سو هولنا سو هونا يا دتك بنت قسو شيغاي كواسا متقانا هي كرسيغودو بابا ايا يا بن هواستودو ميلكا كسو بابا ايسا دتك يو هدا اسكو دوبني مارت كودا معارتي كودا محافظ كهشيان علاكت اني كوان كيلا جعلتاس ونسو دويني samada garan cadawga oo dhana waxaan leeyahay cagta hoostiisa waxa la wixii cadaw ah ya cagta hoostiisa leh ha cagta hoostiisa leh marka waxa weeyaan in dibaatada ya waxa naga hareysa in maanta in ogaadeenka saa soo dhahay maxay kaasa la soo qabtay nimba halka laga soo qabto maanta la diibay in saasa la sameeyay in haddii la niyad hadal xumida ya hadal xumida iyo sheeko xumida baa naga hareysa sumeydan garan maalinka hadda intii 7 sano mise 6 sano iyo 7 sano intii u dhaxeysay ya inta wiil dhalinyaro xarootay ee gashay you can wala cadad xisaab ya ee dawladdiisa iyo deegaankiisa wax la qaybsaday ya markana kala jabkayaga iyo kala qaybsanaantanada iyo mucaarad iyo waxaanu ku kala qaybsanaan anigu ma jecelay anuu xajeclahay inaan mid ahaan anuu xajeclahay inaan hal meel ka soo wada jirsan maalinta unbayn cadow ka reyn karna maalinta unbayn cadowgaynu leenahay kastaba ka reyn karna laakiin intay 4 xunxune duqun ee bilaa damiirka ee damiirka laga qaaday waa hore in aqliba lahayn bay xoolayaalka anigu nimankaas xoolaan u aqaanay ya weyn ay wada jeedeen kulliga soo dhayeen xoolo awska hadii loo dhigo cunaya ya oo dalkood iyo dadkooda kala gadanaya ya bar anigu nimankaas soo aqaanaa sameeydan garan ya inta kuraasta ku soo fariistaan waxa weeye sidana hadii la dadka ciyaartiisa istusa الوان هوغي واي الوان هوغ واي ديك درنا يا ديك لغا قاده او ديك لي ديكو دا قاده ماركا anyway يمكن هات وحا ويان هذا الايه مرتديس تتكيغي وي هشيه نيكي كرنخي نيكي كفرحيو تتكيغي وي هشيه يا ماركا بينالو suuq wareegow kursi ku soo fariistow been ku sheekeeyo sikiin liqbaan ku dhaa kugu taagnaato ha kugu taagnaato heshiinay anagu mucaaradkayga maxaafidkayga heshiinay farbaan noqonay iska mana soo horjeedno ismana dagaalayno buuq buuq iyo qaylo iyo haddii la raday isku jabin iyo laba lafood iyaga maxay iyaga la isku jabiyaa hadda idin ku sheekadiino ahayd ma jirto taas maanta ma jirto waan fikirnay saaxiib waan fikirnay marka warkaagii ximaad shalay kursiga kula soo fadhiday yaa ee dadweynuhu kooda dhageysanayeen yaa xataa aniga inta luuqay soo gashay nayaaxe maxaa sidan igu sameynaysaa nayaa maxaa message-ka igu soo duubtay nayaa maxaa sidan igu soo yeeshay aad markii dambe inta kasoo aad caydaan uga sii shubaysay yaa lagu wada ogaa ahay war xunow lagu waa ya ka xunay madow ee moodaysid bahalkeed weyna suudaanka ee moodaysid inta kursiga isaguna ku safaristo halkaas waxa weeyaan war soo laabta ahay nood wogi baa iga halaaba weynu yaraha kala goonay soo laabta ahay weynu yaraha kala goonay ka soo laabta war yara sheekaan idinay looga duqsanayay ala duqsanay dhiigga laga qaad kaaso xoolanimadaada yaa xoolanimadaada anima dalalka ka arkay iyo duqnimadaada waana sugtay ka tahay waana garanaysaa ka tahay yaa samadan garan yaa labadii naas nimba laba nacas oo xoolo ah oo kuwa kale intaba maalin hadleen bayba iska aamuseen yaa noo hadla la yidhi baatiin noo hadla waxa rabta noo sheega
noo sheega yaa idinka dhageysanayade yaa idinka dhageysan waa horanitaa ka guntanay oonu ka xayn daabanay cadow oo dhan saysaga xayn daab smaydaan garan yaa marka hadalkiina raqiiska ah ee bilaa cusbada ah annagaa nala soo gelinaa dhindhaa haa nala soo gelina hanala soo gelina hanala soo gelina waanu soo jeednay waa uhuridnay ma uhuridno haddaad bergii hore isku dirdiri jirteen maanta iskuma kaa dirdiri kartaan ya intaasoo kursi ilmaadeeradiisunbu wada siiyey inta dadka kale bal meeshu ka hadlaya raqiisanideeda arag war ninkiina deerkiis wax ka dhigaa ya ee dhulkiisana maamula kaas xidhaa ma leh maanta inadeerkadan wax ka dhigo oo dhulkaygana si sharaf lagu haysto dee inadeerka dada nin geesa oo meel ka soo baxaabanahayba ya intaas oo ku xigta oo dhan wuxuu siiyey ilmadeeradiis annaga xabad nagama wanaagsan bal meesha aad raqiisanidaad ka hadlaysid dadna waxay yiigsanayaan xidigaha sare ya dadna xidigaha sare ay yiigsanayaan dadna adiguna waxa ka hadlaysaa meel yar oo raqiis ah oo kursi hebel buu kursi war bal inta wax la qabtay intuu wax qabtay madaxweynahaasi iyo intuu dhulkiisa wax ka bedelay iyo intuu dadkiisa caawiyey xataa dhool buu dadkii u qoray dhool ma garanaysaa dhool la qaato yaa ka jirta jigjiga ma la socotid mushaar dhoolaa la qaataa dhool la qaato oo lacag aa jirta ood soo qaadanaysid oo waxa rabtid ku qabsanaysid oo lacag aa jirta ma la socotid taas xoolo yahowni damiir kale samaadan garanayn yaa marka nin dhulkiisii iyo dadkiisiiba kor u qaaday yaa oo hawada iyo intaas in dhulka u dhexaysada oo shacabkii oo dhan raacsan yihiin oo ogol yihiin oo dadkiisa ku taageersan yihiin baad adigii halkaad soo fariisada leedahay inta isku xig xigta oo dhanba ka ciidanka ka sidan ilmadeeradiis weeye oo yuu siin lahay oo kale ilmadeeradiisunba siin dee ilmadeeradaunba aadba siin lahayd adiga ilaahu yaa madaxweyne kaa dhiga kulliga kuxigkuwaagmadkooda dhigi lahayd ya ilaahu yaa madaxweyne kaa dhiga ilaahu yaa madaxweyne kaa dhiga adiga ilmadeeraday baa siin adba waad ka dhigi lahad ilmadeerada anigu waan ka dhigi lahaa kuxigkuxig markaan saddex horta ilmadeeraday ka dhigo ilaa saddex markaan ka dhigo ka afraad baan qabiil kale ka dhigi lahaa ka kalaan qabiil kale ka dhigi lahaa laakiin saddex meelood oo ugu wanaagsan horta saddex ilmadeeraday aad siin lahaa waryaa qof walba waa saas qof kasta oo madaxweyne ah or soo eg meel kasta soo eg nin walba qofkiisa wuu siiyaa meel wanaagsan maxaa ugu diidaysaa xaasid yooni aan laga xaasidsanayni war annaga madaxweyne cabdi maxamed cumar ka horreeyey oo ka wanaagsan adduunyada ilaahay nama soo marin horeyna nooma soo marayo dibna nooma soo marin yaa isagaa madaxweyne noo ah ilaahu muu kulli ka wada dhigo walaaladiis xataa ma ka wada dhigo isagaa noo ah isagaa heerna gaarsiiyey isagaa cadowga cagta hoosteeda geliyey samaanad garanayn marka ha kugu jiifto reecali yuusufkana korka ka saarantihiina waad ka degaysaan saaxiibayaal waa ka degaysaan waxa cali yuusuf iyo cali iyo mataqaana korka idinka saaray yaa idinkaa sheegaaya haa maalin kasta reecali aad qabiil badaysataan maalin kasta hal qabiil waa korka saarantihiin haa waa ka degaysaan caadi waa uga degaysaa samadaan garana yaa rag yaa nin raga waaye ilaahay rag ka dhigay markaa rag noqon weyseen ee wadanka hanan weyseen ee wadanka waxba ka qaban weyseen ee waxaad yeeshoonaga waxa u dirteen la waayey yaa markuu ilaahay sayid laytulqadar noo soo diray yaa layrka noo iftiimiyey markuu ilaahay noo soo diray baydun qabiil iyo ree inadeerkiis buu saaray iyo waxaan loo joogin iyo dhul buu qaatay iyo waxaan loo joogin ayd meesha la soo fariisanaysaan taasna tuu cabdi maxamed cumar kursi kaga degaaya maaha idinkoun baanu ceelkaa sheegayseena dheeraa iyo tobi gudihiisa ku sheegayseen saydinka soo riridaynaa sidaa taydinka qabana afartiina warka a intuu ka batay hadalku ka batay intaan iska kiin qabanno unbaanu halkaa iskaga kiin soo ridaynaa si aanu horumarkayaga iyo darurkayaga usii wadano bikaas haddii kale xaasid baad nagu noqonaysaa iyo war aan joogina maanta isaa u dhuraysaan waan iska kiiqa qabanaa dhab layd siiyaa dad baa la xidhaa baa tira idinkaanu xidxidhaynaa marka walaalooyinow qofka la raba in la xidho waa qofka sidan oo kale u hadla wallaahi been ma idii sheegayo ma rataan dambiile waa ka kursigaa kusoo fariista oo kale dambiila waa kaas oo kale kaas oo kalena in la iska qabto oo sidii saxarada
lees qori dheer baa saxara layskaga duwaabay sawaarad ku maamada layskaga kindheereeya weeyaan annaga xilligan oo kale waqtigan xaadirkeen la joognay adduunyadu sii rogmanayso annagu bilaabina qabiil haa annagu bilaabina qabiil iyo qoys iyo waxaan dantanada ahayn annagu bilaabina uma baahnin in annagu dalkayga dhisanaan rabnaa dahabka oon dahabkayga la soo baxno oon batroolkayga la soo baxno oon daymankayga la soo baxno oon haddii la rado adduun weynaha la tartanaan rabnaa adduun weynaha ma arteen inaan gaaskayga iyo batroolkayga yaa kula tartanaan rabnaa iyo dheymankayga iyo yaa dhirtanada wada kala nooce wax walba laga helo ee fooxa laga helo luubaanta malmalka wax walbana laga soo helaa waryaarahen baartana cagta naga sartaan colaadna gelisaan colaadna ooma baahnin saacadan la taagaya cadow kasta waan ka gaashaamanaynaa cadow kasta waan ka gaashaamanaynaa haa cadow kasta waanu ka gaashaamanaynaa itoobiyana waan ka tirsannahay yaa itoobiyada weyna waanu ka tirsannahay haa waan ka tirsannahay waxna waan la qaybsanaynaa waxna waan la qaybsanaynaa marka hal maxabaadiisha anagu soo tirtaraarxina raggiina badaweynta ah xoolaha ah wax soo bartaan idhahay wax soo bartaa marka wax soo barataan ayaa ayda wax kala fahmaysaan haa rag mutacalimiin oo waddanka gacanta ku dhigay mutacalimiin wax walba soo bartay yaa mutacalimiin qabiil kasta leh oo wax kasta bartay yaa baa ka ku xiga wadaa samidaan kara ee jaahiliintiina meesha isugu imaaday ee meel ay ka timideen la garanayn wada badaweynta yaa ee waxay ka sheekeynayeen aan la aqoonin dadkayaga iyo dalkayaga faraha kala baxa intaasoo soomaaliya waddanka ku nool waryaarheen intaas oo soomaali ah ayaa waddanka ku nool intaas oo soomaaliya ku nool waddankan yaa oo qabiil kasta leh ayaa waddanka ku nool yaa wax hadlayay kuma jirto qof kastaba naaska caanaha busa u daariyaya waryaarheen idinkana dab qori ordeenna ordaysaan asawlo ordaysaan yaa saa dadkii dalka u baabiin lahaydeen marka idinkama yeelayno xoolo ma nihin raggii dumarba waan soo jeedsanay yaa mutacalimiin baa noo soo kacday waxbartay mutacalimiin waxbartay oo indhahasaa oo kale furtaa noo soo kacay haa noo soo kacay oo dalka saa u hantay yaa dalkii iyo dadkiiba saa u hantay samaydaan garan ka baxnay hadduu badow saas noogu dhex wareegeysan jiray waan ka baxnay maanta waan ka baxnay samaydaan garanay dhinacaas haa ka eeg waan ka baxnay mutacalimiin baa noo soo kacday mutacalimiin baa waddanka maamusha mutacalimiin baa wax noo qabta batroolkiina iyaa in yar baa noo hadhay weydan aragtan tuubada halkay marayso in yar baa noo hadhay daboolka saasa nuga qaadaynaa haa batroolkii iyo gaaskiiba in yar saa daboolka uga qaadaynaa imika barwaaqo adduunka dhan anagu saas noogu soo hoobanaya markaas ay rabtaan idin saas indhaha nooga dabooshaan yaa idinka yaalaya xoolayahoni waa haran baraarugnoon indhahaasaa u kala furanay haa marka haa nagu soo tartaraarxina wallaahi kii kursi ku soo fariista haddaan cayn waayo saharale imayra kii kursi saa ugu soo fariistaba haddaan cayn waayo yaa oon wuxuu uu yahay gaadin waayo yaa oon ku fashili waayo oo waxaa tahay aan kaa daba shaqayn waayo saharale imayra haa la imahe yiraahdo ogaada nayaa khaanada ka daydee haa haygu soo meerisanin markaa hadlaye halkaasna kada meeshas kale weelkana ka day maanaad weydiinaysaa marka halkaasan ku ogaanige marka idigaysta mid yar baa jirta mid yariisaa jirta midda yaristaa qaado marka marka nimankaasaasaan u sheegaya nimankaas ani waxaan ballan qaaday kii kursi kusoo fariista inaan ku higaadiyaa bale ilaahay tasan ku qaaday haa haddii kuwa kale kaa aamusayan anugu inaana kaa aamusin
anugu inaan ka aamusin sad ciidayda naqana sida weegtahay sad dalkayga naqana sida weegyahay quruxdiisa sida weegyahay iyo sida la rabo in game loogu ciyaaro aanay aaron la kala lagtaa ha ma rabo dulkayga aan arki sida weegyahay iyo quruxdiisa iyo buurahayaga dahabka soo daadsan iyo togogayaga alugtu dudduka biyo gaarina tiisa soo qodo dulkanaga dahabka soo wada daadsan yahay tuunyadana iyo xoolahanaga geelanaga adduunkanaga ay rabtaan dulka saa inaa ugu qastaan laakiin yaa meedika yeelayno xaasid oo dhan iska qabanayna hadda iska qaban weyno yaa alla ilaahaynaan dadahayn inina reddi deesay oo dadahayn haddayna iska qaban weyno tuu kastoo qaayna oo rufiyana oo wax matara ah yaa inuu wax dalkayaga dadkayaga yeelo ma ogiye wax matara hadda iska qaban weyno alla ilaahaynaan dadahayn alla ilaahaynaan dadahayn hadda rufiyan kastoo abiisa oo ugu isxunay baad iska qaban weyno inaynaan dad ahayn yaa wallahi iyo billaahi oo talaaya waxbayaynaan eegin nin xuno kursisa inoogu safaristay hasahalsanina wallahi hasahalsanina mid xuno kursisa u soo faristay inta qofu galaafanaya war ma u haysaan idinka ma u haysaan war idinka ma u haysaan waan daba galaynaa isagii awoogs meeshu ka imaaday aan soo qabanayna meel alla meeshu ka imaaday aan soo qabanayna miyaa la weynayaa meel la weynayaa lama weynaayo lama weynaayo sase maalin kasta kuraasta ugu soo wada fariistaanay u aflagaadadan waddankana way imaadaan iyagoo dhuluq la waddanka tagaan markaas haddana kasoo laabtaan markaas haddana waxay rabaan ku sheekeeyaan markaas haddana reerkoodii iyo xoolahoodii iyo dunyadoodiina sadarta loogu ilaalinaya ya oo abaarta looga ilaalinaya oo gaajada looga ilaalinaya oo looga ilaalinaya wax kasta ya iyagana xaasidsanidooda inta qurbaha aad soo fariistaan ya ay wax rabaan ku sheekeynaya marku waa soo miran inaan iska qabano waa aaladay imikana waxaan idiin sheegayaa intaasoo hadal waxaa idin keenay nimanka xunxunka ah ee kuraasta inta kusoo fariista waxay rabaan ku sheekeeya marka kuwaasna balan ilaahay waxaan ka qaaday inaanan daynin ban ilaahay ugu daartay inaanu ku xun oo edab daranba yaa inaana anigana ka aamusin ban ilaahay ugu daartay oo ciidayda iyo dadkaygaba xaasid ku ah oo horumarkayaga iyo nabadanada ka soo horjeeda inaanan ka aamusin ban ilaahay igu balan ilaahay ku galay yaa ana inaan caayo yaa ayaa wax nagaga qaadaya oon kelmaddu iraadaba beeneeyo kelmaddu iraadaba haddaan beeneyn waa saarale ima yiraahdo saharal ima yiraahdaan ku kastoo xaasida kelmadu yiraahda beenayn waa waayo warba ilaahay amarkiisa shalay waxaan ku jirnay dhibaato shalay waxaan ku jirnay abaaro shalay waxaan ku jirnay colaado shalay waxaan ku jirnay gumaysi hoostiisa shalay waxaan ku jirnay edelerda silic war maanta soomaali ilaahay baan idinku daariyeye oo rasuulkiisan idinku daariyeye haddii aan la isxastaynin yaa oon xumaan laga shaqaynayn oon la isxastaynin ilaahay baan idinku daariyeye maanta waxaanu ka wanaagsanahay maydan aragteen maanta waxaan ka wanaagsanahay maya ma jirto maanta waxaan ka wanaagsanahay miyaydan aragteen weligiin yaalihin miyaydan aragteen maanta waxaan ka wanaagsanahay iya horumarka aan gaarnay iyo barwaaqada aan gaarnay maanta ka hor miyaydna aragteen annaga oo galgelin dhulkayu galgelin yahay oo mataqaanayay gumaysigu cagta sas noogu hayo uuna ninsaa madaxa kor noogu qaadi karin oo kii run sheega afka la goynaayo oo kii hadla waxshe la wada goynaayo oo saad aragteen aanu ahaan jirnay iyaa maanta haddii ilaah intuu laytil qadar noo soo diray saad aragtay noo maamulayo saad aragtay dalkaygii ka dhigay saad aragtay noo isha noogu nuuriyay 24-hour light socda idinkuma aragteen xataa qurbaha kama jirto uba iska gogoca qurbaha yaa xataa wadamada ree yurub ee horumaray kama jira xataa 24-hour light socda yaa oon go-aynin internet aan go-aynin yaa durdur aan go-aynin yaa horumar aan go-ayn beera aan go waryaare basasha adduunka sida loo soo saaranaya businesska war dumarka intii lacag saas loo siiyo yaa oo la siiya lacagta ayaa waxaa lagu yiraahdaa kusoo businessleeya markaa kusoo businessleysaan lafaha markaa wixiina kala baxdaan lacagta deynta iska soo celiya intay ka dhacdaa xataa waddankanaan jooga kama dhacdo ciidna lacag ima siinayso kusoo businessle ciidna ima odhanayso
ya keygi aniga iska lahaabay sheekadaas ka jirta ya dalkaygi hooyo ee lahaa ayay ka jirta. Iyada oo heerkaasna la gaarsiiyey oo barwaaqadaasna la gaarsiiyey oo maanta ma taqaanayeen aan dhibaato na haysanin, aan colaad iyo dagaal na haysanin, aan gumaysi madax nagaga taagan jirin. Maanta wiilasha askarta ah waa kulli Soomaali, kulli Soomaali waa wiilasha askarta ah. Markuu Mingistana haystana kulli ciidamada Mingisti bay hayaan. Xabad Soomaali laguma arki jirin, xabad Soomaali ah laguma arki jirin. Kulli waxay ahaayeen mataqaanaye gumaysiga ciidankiisa ay ahaayeen oo cagta hoostiidana wada gelin jiray, sidartanoo garaaci jiray, na gumaysan jiray, awow yeerka aweer gibirka naga qaadi jiray, sidartanoo xumayn jiray. Maantana barwaaqan ku jirnaa wiilashayadii basaas noo wada ilaaliya, xadka noo wada taagan, cadowgasas noo wada ilaalinaa. Laakiin dowladda Itoobiyaan wadanaa, dowladda Itoobiya baanu nahay. Laakiin xurriyad baan haysanaa, aan isku maamulno, oonu calankaygii xurriyadu haysano, oonu shacabkayga si fiican u maamulano, oo kaala iska arka meel kasta, nimcada saas noogu socota. Halkaasay rabaan inay nagu soo celiyaan dargigii hore iyo gumaysiga, inay dib noogu soo celiyaan ya oo oromo la soo saftaan iyo qurunkeedii oo haddaba jalasnimadeedii dadkii iyada ku dhex jiray oromada iska oromoobayba ee Soomaalinimaba xataa aanba aqooninba iska oromoobay laynaysa ay ku caragadoontay ya bay rabaan inoo soo raacaan. Marka Soomaaliyay nimanka noocaasa ayaa soo bilbilowday oo hadda kursi noogu soo fariisanaya. Laakiin waan ka shaqaynaynaa xagga rabta, waan ka shaqaynaynaa, waanu ka shaqaynaynaa ciidamkooda cunaynaa, waan ka shaqaynaynaa haahey, waan ka shaqaynaynaa ha soo fariistaan, waan ka shaqaynaynaa ha soo fariistaan. Marka saas darteed ayaa aniga taqaanaa iga hadlinaysa ama aa ku baraarugaan ama ha sii xanaaqana maabooda kuwa sareera keeran waxba iga maqsayaan. Maanta kolle berri bay meelahaasi gala soo masaj garaynayaan ama annaga waxaatan ugu lahay. Laakiin ani wax alla wax iga galay kii ii soo masaj garayana waan caynayaan aybaabana hortaalabaan isaga. Marka madareyaalow shahiid iyo muslimiin, qofkii kuugu imaada xeradaada inay iska celiso waa waajib. Qofkii nabadaada qashqashaad kaa geli inaa iska celiso waa waajib. Ya marka annaga nabadgelyadanada iyo wanaagayaga iyo horumarkayaga ninkii ka soo horjeesta waan iska celinaynaa. Ilaahu walaalkay muu ahaado, walaalka ila dhashay muu ahaado, ilaahu walaalka ila dhashay muu ahaado. Hadduu walaalkay rabo la iska biyaha inuu lugta iga saaro, waan iska celinaya, waan iska hee celinaya. Marka madareelo saasay ii sheegayaa Soomaaliya nabadgelyad wax ka fiican male. Ilaahay qof walbaba nabadgelyo iyo uu mataqaano ku istaraaxa hasiyo iyo meeluu ku nasto. Waxa weeyaan dad baa ina waalaya haddaan Soomaali nahay, dadkaasna waa dad yar oo tiro yar leh, inaan iska qabano weeyaan, iska qabano oon iska celino oonuu meel kaga soo harno weeyaan. Doonayaal yaani sii daalinin, khayr baa idin rajaynayaa. Ana waxaa rabaa inaan mar walba nimankaasa oo la dagaal laafalogeeda galo. Waan u dhaartay anisoo iyagu waan isu dhaarnahay inaan ana kursiga kacayaan rabaa ay kusoo fariistaanba inaan kaga daba shaqeeyaan rabaa. Marka waxaa idin rajaynayaa khayr. Maxaa la yiri dadka hoosboomeegine waxay sheegayaane what's going on, maxaa meesha ka socdaa. Anun baa hadlaaye maxaa meesha la soo yiri ya waska okay adios.
Mustafa ka qaaday walaalkay, waan ka qaaday salaan qaaliya. Ha eedo waan ka qaaday cabdiweli miya eedo waan ku salaamay. Ya macatri dadku maba u fiirsan waxay soo qorayaan qaar baa wallaa cajiiba. Dhalinyaro aad baad u mahadsantihiin, saa u dhintihiin. ليلى محاد هذي محاتر الليلى taas hooyada u sheeg wariya mariya ninka la baxay meesha ku soo qortay eedada iyo tii ku dhashayba ma dartay iyo eedadaaba cun baan ku dhahay baster kala jirin baata ha waa la yaqaanaado kale laga roonaatay aabba haws wallahi dadka qaar ku qosli waad ku qosli dadka qaar layla axmed waxaa tahay xoolo yahay inayahay adaan iskool iyo meel la tigina doqon yahayni yaa canyada ihi afkaaga laba liilan saar nacdal yaani naayaahay afkaaga laba liilan saar baan ku uri akhlaaqda kugu yar kowde because qof akhlaaq leh haddaad tahay waxaas kumaa sheekaysan gabarna waa tahay waxaa ku sheekaynaysana maqal fiiri eedada maaragtay eedada u sheeg laga roonayahoni baktigaahi ogaadeenay lama yiraahdo d d s i baa dhulkayga la yiraahdaa kugu dheganaato waxaad ka xuntay nabadda miyaa nayaahe nabaddaa ka xuntay miyaa wejigaaga xun u sheegee
تقوي هيني هرمرك كحن تاميا هذا كل ولا يقانا ديل يحمي وراء الكيغة وقديني يلا ميرا هذا نعس كاتي عوني وحالي رادا دي دي ساي اكو ديق دا تاسي اتين كو ديق لاد هاينا يا سكين لقبان كوري دي دي ساي بالا داها وقديني يلا ميرا هذا نقصو الرقن قبيل كمقع قبيل بالا داها مقع عاسي وقديني ugaadeenya lama yiraahdo duqayo naxme ugaadeenya waxa la yiraahdo sheeg lama yiraahdo de dadka ku nabina ku qaldin magacaas ugaadeenya lama yiraahdo GDSI baa la dhahaa Soomaaliyo dhan baa degta marka magaca ugaadeenka naga reeb magaca ugaadeenka naga reeb ya akhlaaqda ku yare ugaadeenya lama yiraahdo dhulka GDSI baa la dhahaa Soomaaliyo dhan buu dhaxeeyaa oo wada leh oo wada degta oo iska wada leh iyo ku wada istareexda Soomaadan garaneen ogaadeen iyo waxa la yiraahdo dhabta la saaraa baan ku dhahay dhabta maartay baa la saaraa dhabta la saaraa ogaadeen iyo wareeyaa xoolaatay xoolo ayaan leh xoolo cawska wax ku dhiga raadso dhabta la saara ogadeen yaan qori dhabta ogadeen yaan la saara marka wax ogadeen la yiraahdo ma jirto dhulka waxa la dhahaa Soomaali galbeed Soomaali galbeed ama waxa la dhahaa DDSI laada oo galaada midoon yaa qabiil ma ogolaani arala kad qabiil dhulka magaca qabiilka loo bixiyay ogadeenya ingiriis baan ugu kala geyn rabay wariyaha ah ingiriis baan ugu kala geyn rabay ingiriis maartay ba garac dhalay nagu kala geyn rabay Soomaali garanin ogadeenyana yaa lama yiraahdo dhulkayaga haduu jaraadka aduunka ku qoran yahay waanu ka tirtirnay maka waxaa la yiraahdaa TDSI magacaasa saaran calankana ku qoran wax walbana ku qoran marka dabadaada cabsanaysa yaan ka cabsan baktigaa tayxune marka leylay isku dhulba ma baneene Soomaaliland baa sheegtaa adigu ee Soomaaliland taa ma ku ekaatnaa hayn la degan ba ma batiida usleeyayn Soomaaliland taa da inaad ku ekaatid waay akhlaaqda qabeer marka naano lifna waxba kama taqaanida duqan ee xoolaha ee naas socod dhusay hayne nayahe ona lif maxaa ka taqaanaa ona lif maxaa ka taqaanaa toqonta tay cune xoolaha ee ina lif oo wax waligeed magacaas oo maskaxda laga galiyo na or shaqo soo yeelo xoolaha xoola taynaayaha xoola VVN lif inna lif yala dhaa inna lif wala dhaa ma jirto inna lif wax la yiraahnaa duqay ma jirto code wiilasheeda maskaxda waxa kaga waasheen sameedan garaneen wiilasheeda yaryar ee dhalinyarta waxaad maskaxda kaga waashi code waado kala miiran na wax yaane DDSI fiya DDSI gul Faisal Thank you, Olalo.
في مقعدو اجرها وارو ها حبك لي علنكيدو ها وقديني وحلا دا ما جرتو بوب غوس جرايدك حق هوسن كغليني بيكوس مسخنا ما قعدت ما شقينايو هيدي كدكناتو وشقين وايي زيرو وشقين وايي ها وشقين وايي ادونك وانو شيغناي ما شقينايا داناي naga tirtira hal qabiil un baa ku abtirsada halka salki qabiil nawaal magacas lagu ma qori karaayo Soomaali badan baa wadanka degta iska leh wada degta wax wada cunta iska wada leh halka qabiil magaciisa waan tirtirnay ogaadeen in dhulka la meelada qabiil baa ogaadeen la dhahanaya laqda qir ha hooyada ba taas la dhaa hooyada ma taqana hooyada ana ayaa u sheegay hooyada iyo dabadaad u sheeg ah didesay gul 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 fiya fiya didesay ha magaceedan kor u qaadnay calankeedan kor u qaadnay iyadan kor u qaadnay ha marka daan ogadeenya daan farta hoos baan ugu guday saasan u leeladiya daan ogadeenya magacaas waan baabinay waa horan baabinay aktan musarnay samada garna akhlaaqdaada gaajinaya ah hagaaj ma wax horta qofki caytamo maxaa ayiga qaadi maxaa ayiga qaadi ruuxi caytamo waxba ayiga ma qaadisid wa haba ayiga ma qaadisid روحي عاي تمورت معاي ويالسا واوحبا ها واحبا انا وحانا هاي راعيا سماذا قرانين اذيقان الليلاي ليلاي احمدي وحاتاك راعي سماذا قران اخلاق ذا حن ايجيدين ايا هاي هادا لول كرتين او قديني او بحيسو انا الليفنا اماش لسو تاقنت هاي لابا داسين اسلام الشقين ايان واهرانو عاكتستانا دون يوتوبيا ناي عاكتانو كترترناي aqta martay ayaan ku tirtirnay walaad dadka qaar ku qasab miiraway ya ay anu inta hore oo dhan waxaanu maashay maana eegin laakiin ma koo fiirsanayaa waxa weey wallahi billahi wallahi waxaan ugu dhaartay diidsa iyo waa mid iyo ki isku dayow maskaxda maskaxdan ka garaacina maskaxda maskaxda Soomaalida diidsa seem waaye qabiil kastaan u leenahay wadankan wada leenahay waan wada degnaa anaga iska leh wax ogadeen iyo la dhahan ma jirto wax ona la fladaan ma jirto wax ma taqaan nabadiido dhan cagta hoosteeda cagta hoosteeda marka naya he soo raac dadkaaga naya taqan yahay xoolahay iska caytamaysay soo raac dadkaaga sharaac dadkaaga naya duqan yahayni iyo ka xunka iska caytamayo en sharaac dadkaaga duqan yahay xoolaha ee cawska in loo dhigo u baahani naya leela cawska in lagu dhigaado baantahay hoktoobaad waa naag xun oo hay un la soo barayo leela la dhaho ay ay un bala soo barayada waxa la yun dadka soo caay ah dadka soo caay un bala wiirkoode marka anu dadna ma caayo ninka caay tamawno af caay tamay nin lu ku yaala Soomaalida tirada Soomaaha af caay tamay nin lu ku yaala ahay af caytamay nin luu ku yaala ninkii caytamow maxaadani iyeelaysa nothing al soma
الله الله قصر من أكوان قصر يا تاس أميران بعدد كي يقدر يسوان كذا لنا ودن كي يقدر يسوان وده شيء تاس أميران وحوله نمدو كبدا تاي بأورن يسوان وده شيء عاوزكتا إن لو ديغو واي عاوزك ليلة عاوزك لغو ديغا ديغا عاوزك إن لغو ديغو أو مارتي Urashe, urashe, ina uraisi tasat kum garnet awara urashe. Urashe. Urasho, nin raga isku sheegaysa mise gabar baate urashe miya. Ah! Wala. Ah! فاني قارتين فاني وايا دولكا تي دي سايب علي رادا ان احبها استالينينا سوماليو دنبا دكتا اسكاله كدارتا الاشتا وضاله نبات كدكتاي ايا وحبا دكينا مسكحظا قبيلكو كقالي دولكا وجدين يلسو تاجن اون اللي فلسو تاجن ان وحما قاضيسان سميدان قرنين وكل اذيهين هدا اني هالكا ايقصو عايسان وحبا ما ايليسان اذي الريال اي ايدوين وحا ايليسان مجرتو ودولكينا الهي با نسيي الهي برواقا نوغا ديغاي إلهي با مدحوين في عن نسيي إلهي با عيدا في عن نسيي إلهي با رق أرق تدير نسيي وميل دير كحساب تماي كحساب تماي إلهي نسيي إن إذن كان أوكالي أو وحمة ريال أوكالا أم مأها وحمة ريال كينان أوكالي مأها إن مركا إن أفكو أون كنولي متغانا أفكو أون تذكا كعايا وحا aydan aniga wax ma iyeelayso adun bay wax isiyeelay ma ogiye aniga nothing alas aydaas meel duration ma iga galeyso waxaan ahay un baan ahanaya ma ogiye waxaadan adigu waxa aad samee aad soo qoris anigu ma ihi laakin adiga ah qofku wuxuu qoro halka ku qoran buu yahay ma la socotiin Soomaaliye af aytmeen nin loo ku yaala Soomaalida kuma mahaday hada aytantaan iyo hada cadaabtantaan iyo hadaad waxaan jirin meesha ka sheegto أنا وحب مي ويلي سجبري يوي لو بق وح أما وح ماشى لأنك صحيت ما يوبا وح الله وح أنا ويلي سان ملها وح وين أنا وح أنا هذا يدرك كي يدرك كي يدرك كي جن مجا إنسان شيء جاي وح كلام شيء جن and درك كي جن وح الله ده دي دي ساي سومالي دي تو بيعري ده يا كنحو نفتوى يا كنحو ناقص سومالي ودم بايسكالي Soomaali oo dhan buu sheer u yahay Soomaali oo dhan baa ku soo wada hirta magacaas laakin aduka hadda ii sheegaysid waa ku hal qoys kali lagu tilmaamay Soomaaliduna nacday waan ka soo horjeednaa marka caadi baa iska dhigaysa halkaas magac kula ogalaaday ma aha waa la diiday laakin jaraaidka adduunku iskaga yaala ha iskaga yaala halkaas ya waa si lagu iloobi halkaas waligiis iskaga jiraya ya magac intii la soo qaado dalka loo bixinaya ma aha taas ha sugina ninka la dhaho Urash iyo naagta la dhaho Leylowba magaca ha sugina ya ha sugina waa laga baxay waxas dadba unit sameeyay dadba isu tagay dadba magacan la soo baxay dadba keensaday dadba ma garanaysaayay kaalis ka arag laakin adiga waxaaga
kabiila ku wada gabareey ama ninowba. And Mustafa markaan ka baxa ila soo hadalaya markaan ka baxo please, laakin hadda wali hadalaan ku jira markaas ila soo hadal. And yaani intii xun xumayd baa isu soo hadhay isku sii daalinina intii xun xumayd baa isku soo hadhay. أنتي في الحمايد وراشة وراشة إنا أوريسد ما قاعدة كشيء جاي هو قابع إنكارك وقعد عضي أو بيسلكوب ده إيشو كشيء جام حايسو قل قل سو لالو ما عاد سكديكتيد مركا وراشة إنا أوريسد قاس ما قاعدة كشيء جاي marka wa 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 dawlad hisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya inta saka dhimanaysan Soomaaha sakiin laqa marka imikana yaa rasuulkiisu daalinin intii ugu xulxumeed ba meesha ku soo hadhay dadkii fiicnaa iyo dadkii hore way ka baxeen marka Uraash iyo Leila oo kala daran ayaa meesh ku soo haray marka khayr baa idin rajeeyay iyo aragti dambe Israa'il la isxafiyo yaan la isxaacaynaya ayda la iska daayo aflagaadadu ma fiicna waa ceeb ahaydu ma fiicna qofka lama caayo ya idiyadaada oo fiican ba la iska dhiibtaa haddaa cayda cayda waxa ma ku tarayso adun baa dambaabaaye adun baa akhara waa kugu sii dhacaya marka waxa weeyaan qofkaas inta aad ku caynayso shukri shukri waan ku salaamay walaalkay waan ku salaamay shukri marka aan qofka inta caynayso dambi weyn baa kugu sugan ina aflagaadaysid maaha aan uraasho aan aflagaadada joojiye nin weyn baa tahay adiga lan leeyahay waxaa tahay naagna inay caytanta ma ku fiicna aan aflagaadada badan jooji iyo waxaan aad oona laftahay sid oona laf waa la tirtiray waa hore cagta la mariyay wax oona laf la dhahay ma jirto inta uu dambeysana imikay saaxiga keentay oo raali iyadoo iska soo gashay marka aflagaadada jooji anu ma rabo inaan qof aflagaadeeyo aran laakiin qofina aflagaadeeyo anu wax run un baa meesha ka sheegay runta ka xuntaynaya waa la iska kaa celinayaa afkaaga dheer samaha marka orod dhulkii aadnayaa wax kasoo qabso tag dhulkii soo arag hoogtoobaado markasad soo arkaysa runta soo ogaanaysaa waray aadna uraag yowna meesha kasoo hadlaya oramadihii adna orodo dhulka aad oo soo arag kolay uraag baataan malaynayaa uraasho magacaas qof wataa I don't think so in Soomaali yahay oramaatay abaay oo gaabcune abaayo abowhe marka uraasho waxba caytamin oramaatay qof orma aatay kullu qof Soomaali midii qofkaas oo uraasho magac oramaad wadata abaay uga oramada tahay bucune marka anaga oramana xabad baan naga dhaxaysa oo aanin baxteyone xanoo soo xani sidaa marka
marka walaalayno may walaal mid urama aan la hadlay oo meesha soo galay oo uraash la yiraado marka urama haa uraash urama tahay koode marka ay waxba ma iga qaadisid haday haysid ururcha ku qarmada wax ururcha balaay ku dhacday beenaalihii waliga waxa isku dirtay ma wax maadi soo ururinay adigu taa kama yeelay magacas beenta wadatid uraash uraash wad uraash sawray uraa dhamaantii qeyr baad rajaynaya iyo is arag dambo xiisale wixii aflagaadeega dhacday allahayga cafiyo in adigana allah kugu sii ciqaabo taa tiri ka ma cafinaa wariyaha afkaaga uraayo sheegay ka ma cafinaa oramayo nuxmi aan dhamaanta waydin wada salaamay walaaladay qeyr baa idin rajaynaya wixii aan oran karo waan iraahday imikana ninka xunka inaa u jawaab ma doonaayo marka qeyr baa hunaya idin rajaynaya DDSI gool DDSI gool DDSI gool DDSI gool DDSI gool adigoo cagta hoosteeda yaa Soomaalida Ethiopia gool baa idin dhahay dhamaantiin marka sidaas iyo nabad galiyo iyo isaragti dambe oo xisale insha Allah waan soo laaban doonaa uraagowna caydaada waan ku soo igaadin doonaa isugu xiran marka macal salaam hoona yaal.